Abdelkhan yo do draw. Du draw so hele life ni sluta. Voor het tank du spelen en do. Wallah du khil fis. Raali hada wi go gwaay wala la xadga ayu keer ciiday igan raali hada. Draw du nista kon yo play ay. Okay? walaal waxa weyn garaale hada xariiq uu ka yiri jiiday life key dhanba ka baxay dibba ugu soo noqday marka raali hada walaal soo wada gala way sugiya walaal aad bay idinka raali gelinaya because waa ka yar baa waxa jiiday isugu xaneega bay tiri inta ku jirtay waan ka saaray inta sheekada ka sheekaynay xariiqan ka saaray saanu mar labaad iga goyin marka walaal iga raali haad walaalo ka yarba xariga jiiday marka life-kii dhanba ka wada baxay dibba ugu soo noqday marka aad bayd ka raali gelinay walaalo raali haada life-ka iga baxay raali haada walaalo markaas sheekada idii waday soo wada fariista say dadkoo dhanno maqlaan dadka aad u fara badnaa yaa waan ka saaray marka xarigii waxa ku jira lixdan baa ku jira okay walaal aad baad umahadsantay walaalo thank you walaalo waad garan kartaa dhalinyaro halkanuu game buu ciyaaraya isna ay baankiisa ku jira xariga marka xarkii baan wadaagayna wuu jiiday marka aad baad ka raali gelina walaalo marka walaalo waxa dhacday halkan idii wadayay ha ilmihii labaad markuu kiniinkii igu riday calooshii bay xanuuntay haddana calooshii markay xanuuntay dhaq emergency-gii baan tegay caruurta waxaan kaga tegay labada waaweyn isagu wuxuu aniintii libisto baxaya afarta soo hooyanaya aan danka lahayn aabba xun haddana aabbihii saddexaad marka waxa weeyaan walaalo halkii baan dhakhtarka emergency-gii tegay halkii baan emergency-gii tegay halkii baan emergency-ga tegay halkii baan baalka dhagaha ugu jiray ma maqlaaye halkii baan emergency-ga tegay halkii baa la igu yiri ilmaha lagaa soo daadinaya lagaa safeynaya because ilmaha khatar buu ku jiraa marka kamisuta brota brotinta okay brotinta ha marka halkii baan walaalo ku gaadhay ma garanaysaa dhakhtarkii marjisa raali haada walaalo no come you staying about it dad waan xidhaya abdiqani kom Men vad då? Hur ska han ändå höra mig då? Jag pratar normalt. Okej, waxaan isaysana saaxiibka yarkaygii yaraa mata geeb ciyaaro asxaab salaadla raali haada marka waxa weeyaan halkii baan ima maqlaayo isugu baalka dhagaha ugu jira markaa sheekadana ma maqlaayo markaa la socda inaan caruurta hortooda ku hadlayn halkii baan walaalo markaa dhakhtarka u tegay dhakhtarka wuxuu igu yidhi maalin berigu kala soo noqo sidu ilmuu kaaga safaysmo jidka markaa soo lugeynay dhakhtarka habeen bay ahayd toddobada habeen maan guriga kusoo socdo ilmihii wasalad buu soo daadinayay telefoon baan soo diray waxaan ku ri ilmihii baa iga soo daatay telefoonkii igu dhigay ana waan soo socday gurigii baan soo galay marka kadinka saa usoo galay ninkii labisan baa iga soo horbaxay oo diyaargaroobay inuu banaanka u baxo saasu ii weedaartay gurigaan soo galay maalintaas waa maalinta igu xanuunka badnayd talada igu ciirtay maa garanaysa ilaahay cuskaday han rabo inaan caruurteedina u sheegina ilmo iga soo daatay cidi caawisanaan haysan waxaa isugaya halkan ii fadhiya ilmo yar oo sana jira laba saddex sano dhudho labadii kaleo isu dugsiga dhexe dhaaganay oo casharadoodii rabo inaan ka caawiyo oo niyadda u dhiso casho u sameeyo shantaba cashadu sameeyo halkiiba anigoo hilibka iga soo dhacdhacayo ilmihii labaad
halku dhaqtarka aan oo jiifay waxa lagu tala galay hilibkaaga soo dhacay waxay ku tahay dhaqtar 8 saac waa dhaqtar jiifta sariir sud ilmuu kaaga soo dhaco laakiin adoo socsoconayaan ilmuu ka soo dhicin marka halkii baan gurigii cuntadii ugu kariyay ciyaalka ku seexiyey ciyaalka ku seexiyey wixii oo dhan aan ku dhameeyey ciyaalkana seexiyey anaan ilaah iska cuskaday ilmihiina habeeg markaa siixiya kuri taweyn si agjiibsa emergencygan tegaya emergencygii bantub ugu noqday waxaa laygu yihi ilmihiibuu kaa sodaatay waa lagaa soo safeen waa laga soo safeeyey saddexdii habeenimo afartii dhadho waan soo noqday guri kusoo noqday anoo ilmihii laga soo safeeyey gurigii baan imid telefoonkiisa wuu xidha marku banaanka u baxayo anu ninka dan kama lihi already waan ka niyad jabay waxba wax cadi baan u haystaa marka waxa weeyaan inaan ogso nafteeda u badbaadinayo ayuunba maaragtay ugu talagalay waa afartii markaa soo noqday habeenimo isna markaasuu guriga taxigan ka soo degay iyo isagaan isku beeganay abaabka soo galay lama hadlin gurigan soo galay caruurteedii baan ag jiibsaday qolkii caruurtaan jiibsaday maalintasanku aan ku gaaray ina maqsiga hurdada kala guurno haan dhexdan xidho hadho maka dhiigay waxaan iga safismaana halilmaha dhasha iska soo xidho ninkana haan kala socono waxa weeye makaasaan walaalqo ciyaalka qolkoogu guuraan seexday bes ciyaalkaygiiba niyadda u dhisay kolba habeenba mid baa la seexanayay nolosheeda saasaan ku dhisay ilaahayna waa baryay marka sidii baan hore ugu socday walaalo bis sidii waxaa ku dhacday markan ilmihii laba saddex bilood kasoo wareegtay nigeriaan tago oo lacagta tigirka ururiyo tigirkii ururiyo mudday ku qaatay sanad inaan tigirkii ururinayay sodon kun oo tigirka anigii ciyaalkii isaga walaalkii soo kaxeynayay because hooyadii baan u balan qaaday hooyadiina dan yar bay ahayd islaan yaroo aada u ducaysana eedo io ducayn jirta markaa waalidku iskuwada mid maaha markaa isagu hadduu midinka hel qaban yahay dee waalidkiisaa fiican halkii baan isku dayay inaan dadnimadeeda iyo aan adkeeyo markii hore waxaan ugu talagalay caruurtan aabahood inaanan kala tegin kuwa kale soo kala tegin iska adkaysto laakiin dhibaato kuwii hore dhibaato aan ii geystan buu ii geystay markaa ninkii igu dhibaato badnaa isagu ahaa ee xanuunka badanee soo maray alaam sasan caleeg halkii baan lacag ku ururiyey tigirkii baa soo iibiyey soddon kun nigeriana tago ilaahayna baana ii diray nigeria in sheekhu ii sheegay inuu ifalay ninkan marka ilaahay baana ii waday marka ilaahay ba i walaa iska dulqaato ka yar baa game ku hadlaya marka ilaahay ba ii waday markii dambe ayaan saddexda ciyaalaan kaxaystay inanta kalena waxay tagtay greeska iskuolka utrash inay kusoo barato sida loo wax loo iibiyo waxay kaasa afar wiik bay ku maqnaan hooy ayan hadal hooye maxan marka waxa weeyaan markii dambe ayaan tigirkii markaa ururiyey wixii oo dhan waan u diyaar garoona waddankiisa tagno laba yarka weyn waxaan ku hi curad guriga sii joog sii ilaali ana saddexda yar baan kaxeynay markaa saddexda yareer aniga isaga nigeria teginay isaga walaalkii usoo kaxeeyo hooyadiina uga farxiya markaa wuxuu igu yidhi kartoon weynoo intaa leeg oo kaba ah ayaa halkan boosta imanaye ilaali markaasaa kuri aniguna waxaan hooyo waxaan ahaa shilinba shilin ku kabaysa lacagta tiranaysa labaatanka kun u qaata raashin waddankan ma garanaysid waxaa isku haleynay ninkan raashin u qaado maxay tolay tigirkii waad haysataa xisaab baa ku socda nafteeda xumo quuraya maaha magaranaysa waa caruurtan cuntooda safekooga waxaan shaqaysta xoogeygana waa nin shaqaystana mu ahay ninkan halkan cadarba cadar ku ka qaalisan yahay surwaalba surwaal ku ka qaalisan yahay saacadba saacadda ka qaalisan tahay isagu waxaasu xidhina iskuul yaro af ku dhigtaa lix kun baa lagu siiy lixda kunna waxaasu ku samaystaa gaari jarmalka yaalay ayuunta maraykan u diray ayuu lacag gaari jarmalka yaalay ayuu iibiyey markaasa lacagtii maraykan buu dirtay laba kun dollar labadii kun dollar baa haddaba kaba loogu soo iibiyey kabo kartoon kaba ah iyo garamo isku eg nike adidas kartoonkiiba abaabkana lagu soo qaraacay
markaas wuxuu yiri mar dambe ogaan doona inuu kartoonka isagu iska leeyahay, wuxuu inaan saaxiibnahay walaalkii baan u geynaya. Oo waxaan ku ihi miisaanka anaa lacagta laga qaadaya, soo khatar maaha haddaan miisaanka intaa la qaado soo lacag badan nagulu noqon maysa, maya shandadaan ku ciriiriya waasa adugu wixii ana waxaan ka fikiraya ilmahayga iyo dhaqaalaha iyo waxayo, because qof lacagtan si kusoo gashay og usoo dhididay oo shaqaynaysa oo ka fikirsa caruurta maanahay ana kab iyo kab iyo chambers ku kabaya, isna wuxuu ka fikiraya cadareyo kartoon shan iyo waxay labaatan kabo oo adidas iyo casaan iyo yelow iyo bluuka kale ahay, halkii baan diyaaraddii raacnay. Wuxuu soo iibiyey kale maca aybaanadan iyo telefoonadan iyo waxaan oo dhan waa hablaha ugu seeibiya. Walaal qofku ehelkooga waxuu seeibi karaa, waxbuu u samayn karaa, laakiin inuu ruta ii sheegaa fiican oo yidhaahdo waxaan u seeibiyey walaalahay, laakiin inuu yidhaahdo been ii sheego adduunkana beentan ugu necebaa anugu nolosheyda beenta mugdiga ah waxaan ka doorbidayaa inaan waxu cunin ambaan silic ku noolaado. Marka waxa weye walaal sheega beenta aada baan u necebahay, beentaasoo dhan ii samee ii dhigayo runtu way soo noqon doontaa, because waay waxaa la yidhi qofka xaasidka amba beenta sheega amba dhibaato wada ma guuleysta, hadhowey runtu imanaysaa, hortaada iman doontaa runtu. Wadankii baan u dhoofnay walaala, diyaaraddi baan raacnay, wadankii ogi baan tagnay. Waa markii guureysa Africa aan tago anoo afar ilaa labaatan sano arkin may saddex laba ilaa labaatan sano arkin wadankaygii waxay ahayd 2010 bay ahayd, ha 2010 bilowgeedii bay ahayd, dhammaadkeedii loo kala tegi doonaa. Markaan tegey ayaan halkaa Nigeria tegey, weligii diyaaraddan Hargeysa kaga soo kale kagama bixinba, caruurta inaan geeyo meelahan soo soo ka mooyaan. Halkii baan oo maaragtay wadankiisa ku tegey. Markaan tegey walaashii baa naga hor timi iyo hablahoogii iyo waxaa naga hor yimid islaanta ka waxay degantay tuulo ay magaalo ku leedahay, miyigay degan tahay oo guri hal gurigeed halka ka dhisan yahay. Marka magaalada Lagos la yidhaahdo caasimada labaad Nigeria waxay ga hor yimid walaasheed labada hablood tii mataanteedan biili jira jaamacadda ku jirtay iyo mid xaasle iyo walaalkii, gaadhigana ku soo doonay laa kursalkaana isagaa sii diray gaadhigaas, waanu iga qariyay inuu gaadhi sii diray oo lacag jarmalka u taala ilaa naag buu qabay oo xoolu dhigtay ayaa loogu diray oo uu ka iibsaday. Anuu waxaa ma ogi hadda gaarigan isagaa leh, that's it. An lacag adduu wax ma tarto, waxaa tarta qof runku kula dhaqma, isfahantaan, daacad isku tihiin, shil xalaal wada cuntaan, that's important. Laakiin gaari buu leeyahay, waxaanu qarinayo kala qarqarinayo runta hortaada imanaysa. Marka waxaana qarisa wax ka fiican adoo runta sheega. Marka waxa weeyaan walaa waxay hadal ku daalinayna hadalo hadal buu keenaa. Halkii baan tagay waa ku noola fasaxaygan, shaqada ka fasaxay waa afar week. Waan xisaabtamayaa Turkish Island baan kasoo degnay, guriga walaashii baan ku tegnay, nolol waxaan galay aanan weligii arkin. Horta wadanku waa wadan islaama oo aad iyo aad maasha allah waa, waxaad arkaysaa islaanka ku weysiisanaysa, waxaad arkaysaa nacam wadankan Africa weligii maan arkin, nacam waan la yaabay, nacam maasha allah diinta say ku yihiin. Koonahad aragta masjidka ayaa eedaan ku dhacaya, meel kiniisada ka eedaa ka qeylinaysa maan arkin, laakiin masjid baan arkin, masjidka u badna. Marka maadaama dadkan muslim yihiin qeybta degiina wada muslim, marka Nigeria Kristan iyo muslim baa walaal. Marka waxaa ana iiga farxiyey eedaankan maqlay, aan intaasoo sano eedaan maqlid aan ku ooyey aan ku tukan jiray. Marka maasha allah waxaa ficil ila bilaabatay gabadhii walaashii ayaa ficil ila bilaabatay, walaalkii markana is aragna waxaa ku yihi hawshaadii Britolan gelayaa. Horta hooyadii way farxday, way dhukatay, waxay gu tiri inankayga ha waxay ka dul booday sheekada inankii taana Nigeria tigi. Horta ninkii walaalkii waa niga keenay $20,000 kusoo kaxeeyey Nigeria igu sugaya, oo waan kasoo kaxeeyey jeelka, waan kasoo saaray, waana kasoo badbaaday maadaama layidhi anbau ku dhimanaya anba lacagtasa lagu soo furan kara. Lacagtasaan kusoo furtay marka isagu wadda ku joogaa shan bilood intaana nima ka hor wadda ku jooga. Marka igar ha lahaada walaalo hataan khaldamay, waan ka dilbooday. Marka isagii baan markaa ku yihi hawshaad Britolan gelaya islaantan uu iisoo ducaysay. Marka walaashii waxaan ka dareemay ficil iyo xaasidnima ka dareemay walaashiisa weyn, xaasidnimo ficil ay kula dhaqmiso, tamataantiisu aad bay wanaagsanayd ay soo dhawisay. Marka halkii baan walaalka ka kaxeeyey safaaraddan tagnay, waxaana la ku yiri
haddaad aadna soomaali tahay nigeria tahay ma dhaba inaad isguursanaysaan. markaasaan kuri waa dhaba waan isguursanayn waan idin hor joognay noogu dhabay. markaa kitaabka jaamaca ayaan cabdee laygu yidhi maxaa diintay baad rabtaa inaad, ilaahayna wuu arkay waxaan rabaa inaan caawiyaan keeno. markaa guurkii beebeentaa baan ku keenay. markaa waxa weeyaan walaal xanuun bahe ilaahayna wuu arkayna qof dhan seef garanayo because waxa ninka macaa haddii aan nigeria uu joogi lahaa waa dhibaata ku dhici lahayd waa laga tabay. nacam wuxuu ka baqanayay gruubkii uu la shaqeynayay inay dileen. markaa waa la baxa ninkan inaan seef garayaan rabaa noloshiisa walaalkii halkii warqadii ugu buxbuxiyay wixii oo dhan. safarkaygii waa soo dhawaaday 2 week. gabadhan han la degana walaalkii ximinaysa 10 sano ilmamay dhalin 10 sano xaas ahayd. waxaan arkay dadka kaluunka u keena ee danyarta oo kaluunka ka iibsato oo abaabada ka xiranayso dadka biyaha usoo dhaamiya oo biyaabada ka xiranayso. maanta maa ku yidhi 10 sanaad guri leedahay caruurna ilaahay kuma siinin dadka biyaha danyarta ku dhaaminayna abaabkaad ka xiranaysaa waad isku qab weynaynaysaa iyo dadka kaluunka iibinaya intaasaa arsaaqadu ka eegaya iska jir noloshaada khatar bay ku jirtaa. anigana ficilii xaasid baad tustay laakiin kuma guulaysanaysa inaad walaalkaa igu dirto laakiin iska jir baan kuleey waxaad samaynaysa. taladeedii markaas ku siiyey ninkii walaalkii waan usoo dhameeyey warqadii wixii hadda waxa ay ahaaday week iyo badh majid baan walaalkii ku yidhi igee waxaan rabaa labadeed caruur wada ki jooga inaan usii duceeyo inaan sii ducaysto maadaama safar galay. waan ku raacay igu majidka way socotay majidka xaafadda kama dheereen. waan tagay ilaah khayr ha siiyo iga naxariis badnaa ninka walaalkii haddaba naxariis badan bay tusay. markaasaan tagay majidkii markaa tegay wuxuu ku yihi hadhow waan kugu sanfanay because wuxuu rabay inaan anugu walaal hooy cabdiqan aan yar hadal hooyo waxaa laga yaa dadku inaanay maqlayn hooyo baalka dhagaha ugu jira wuxuu ciyaaraya game saaxiibkii ula ciyaaraya. markaa saas daraaddeed wuu hadlay walaal raallihaada haddaad i maqlaysaan halkii ugu dambeysa taagay codka. markaa majidkii baan tegay haddaba ilaahay wuxuu igu diray nigeria inaan nafteeda ha seef karayo ninka falkiisa ha soo ogaado oo falkiisa layga masaxo oo layga qoraa layga akhriyo majidka. anugu waxaan taladaad u tegay majidka waxay ahayd inaan sii ducaysto maadaa safar gelayo aan caruur yurub ku haysto inaan iska sii ducaysto ayaan u tegay. markaa anigii ducada u tegay waxaa lagu yidhi wakaale ninkii sheekh wuxuu yihi intaanad horta ducaysan ducada hakaa dhig ducada hakaa dhig kabacdi waxaan ku ninkan ku qabaa wuu ku falay waxaan rabaa inaan falkaa kaa dhaadhiciyo aayado qur-aanu say akhriyay. nin wuxuu sheekho aada loo aamino oo aada u fiican oo mugaras hooyo bis aayad hadal hooyo cabdiqani hay bis hooyo maxaan waan ku baraya waan idiin soo gabagabaynaya hadalka walaalo. sheekhii wuxuu ku yihi qur-aan baan kugu akhriyaya halkii baan fadhiistay wuxuu ku yihi ninkan guurkiisa raali kamaad ahayn guur wuxuu kugu qasba guur qasaba wuun wuxuu kugu falay inuu dantiisa sharcigiisa kugu gaadho. waxaa caddaynaysana waa falkiisa ku falay falkiisu maha falku naanaabinaya falku jahawareerinaya fal dadka kaa dhex saaraya falku waalay waxaa mahayn. markaa waa qur-aan baan kugu akhriyayaa intaad waddankiisa nigeria joogtana afkaaga xidho haddii kale midkan ka weyn buu kugu samaynaya. maalinta diyaaradda waddanka ka raacdad waddankii aad ka tagi ku noqotana haddaad kala tegaysa haddaad kala tegaysaan iyo haddii kale go-aanka adigaa leh laakiin intaad waddankiisa joogto afkaaga xidho qur-aanka markaan kugu akhriyana waada caafimaadaysaa biyaha qur-aanka kugu tufayna cabbigu yidhi haye baan ku yihi hooyo cabdiqani bis haddaba nigadaa hooyo u qor saaxiibka waa isnaas shaadkaad ugu qori kartaa waxaad shaadka ugu qor. markaa waxa weeyaan walaalo raali ahaada kofiis baan qaaday kii yaraa halkan igala hadlaya oo baalka samiicadda ugu jira waxana ma maqlaya. markaa halkan marayay waxaan marayay iyalkeer wagi daadaa gaana wadhiga adagyihiin waxaan waxaa maraya ha soo sheekhii baan la jooga ha qur-aankii baa igu akhriyey qur-aankii markuu igu akhriyey ayaan soo wuxuu igu yihi sidaadi baad kusoo noqonaysaa. waxaan ku soo noqday qur-aanka markii igu akhriyey markii aan shiidi jiray 6 bilood aan dhagax aan eriyi jiray sidii baan kusoo noqday oo naxay oo nacam qof soo baraarugtaa noqday wuxuu dhi imikood fiican tahay qur-aanka aan kugu tufayna qaado intaa aad waddankiisa joogto afkaaga xidho habeenkii isagoon ku arkayna qur-aankaaga biyaha qur-aankaaga kugu tufay cab bis safar salaama
ilaahay inuu igu soo duceeyo caruurteeda caruur khar qabtay ka dhigo wuxuu ku yidhi waxaatay qof aada u qalbi wanaagsan waxaatay inta jannada ugu horeysa waxaatay dadka bini-aadamka ilaahay abuurtay inta maaragtay naxariista ilaahay geliyey marka ilaahay baa hadiyado badan ku siiyo xumay noqonay sida ta kale waa alla wuu ii duceeyey sheekh aada u wanaagsan buu ahaa ingiriis baana igu tarjumayey marka aada baanan ugu farxay waana ku guulaystay waad arkaysaan siduu qeelinayo cabdiqaniyo markaan dhameeyo barnaamijka markaan dhameeyo haddaan adiga game comedyka kala xidhi waayeyso markaasay ku dhamaatay markaan walaal waa idin soo gabagabeynaya saaxiibadii buu la sheekaysanay marka markaan qur-aankii lagu qur-aankii aan isku akhriyay week safarkayga waa soo galay inaan ninkiina waxale warqadihiisi waan soo qaatay oo sweden mala soo qaadan doonaa waan kasoo dhoofay wadankii diyaar turk island masoora turkish island markay nigeri saigala soo duushay hawada ku jiro ayaa ninkii suunkii dhexda uxidhay aan bagula soo baxay waxaan ku yihi markaan sidaa u tago wadankii sweden walaalkay baan soo kaxaysanaya warqadeedaad siinaysaa kuma arki karo nacdalay kugu soo dhacday ilaahay waxaan kaaga baryay waana ninka maanta ilaa xilligan haddii la joogo iigu xanuun kulul raggii soo maray oo dhan iigu xanuun kulul ay daba socday bishii mar caruurta arka ee ila ficiltama ee ila xaasitama ee dhib ila soo mariyay ciyaalkaas ee igu cagajiblaya ee ma garanaysaa waan nacmo ku ciilbaxay diyaaradda dhexdeedii ayaan ku ciilbaxay markaasaan diyaaraddii markaa soo degay aan stockholm nimid gurigayga nimid markiiba waxaan wacay qolada u dhexaysa maxaa la yidhahdaa caruurta waalidka iyo hooyada iyo aabaha waxaan kuuhi waxaan rabana ninka kala tagno bis ana diinta islaamkana walaalkay soo kaxsatay warqadeedii uu siiyey inkastoo igu kadeeday sidii waan ku kala tagnaa ninkii nolosheedii startakaasaan ka bilaabay alxamdulilah walaalkiina waan keenay wuxuu igu yimi abriil baan dalbaday walaalkii februaryna wuu yimid february 2011 ayuu soo galay wadanka maanta nin shaqaysto wadanka dhinac kaga jira maantana adduunka ayuu igu nacibay kadeedkii soo badan weli alaankaasaan idinla hadlayo nacam wuxuu iska dhigaa nin naagi swirisha inta guursaday nolosha uu halkaa u taagan yahay oo kibir badan oo iska dhigaa inuu adduunyadaba aanu kala ogeynin dhibaato isoo mariyaba marka walaal caruurta rafaad baan la soo maray shanta ciyaala aabo qura maan arkino habeen qura wuxu sheega sidaasay tahay bil marku arko ilmaha waxba ma sheego ilmaha cunto ma seybiyo danka ma laha ilmahan aabo naxariis u gelaya maaha habay naca aniga ilmihiisa ma jeclaysanayo ilmahan waa ilmo soomaaliya oo dhaqankooda soomaalida jecel habeenkiisa ducaysta diinta ku fiican soomaali inuu dhalay aabihii hooye aad u haysato because anaa kusoo koriyey isagoo ilmahan inuu koriyeyo inuu ilmaleeyin kale ma kala jeclo ka bishii mar dowladda ku qasabtay inuu arko dushu magacun buu aabe ka yahay waana ninka adduunka igu xumaa xanuunkii soo maray marka walaal aad baad ii jecelahay ninkii aan soo kaxeyna wadda ku joogaa muddo imikaya 17 sano ku dhadhow wuu shaqaysanayay alxamdulilah dhinacuu kaga jiraa magaalada isaguna meelahaas iska marmara waa idii dhameeyey walaal hawsheedii markaa maasha alla walaalo dadnimadee gobonimada weligeena ka tegina walaal programkina waa idii dhameeyey tii afraad waa idii dhameeyey ilaahay khayr haydi siiyo walaalo alxamdulilah waan ku taagana ilaahay baa na mahadda leh walaalo aad baad ii salaamay walaalo dhammaantii
programkii afraad waa idiin dhameeyey qofkii ka raba inuu kamarada soo qabsa su-aal weydiiyo welcome baan kulahay walaalo waxaad haysataa only 25 minutes walaalo inaad chance siiyo dadka su-aalahoogana dadku siba u fahmi karaan qofaa si khalad u fahmo kara maga qofkii raba inuu su-aal weydiiso kamaradaa soo dalbadaa soo qabsa walaalo adduunku waa hadh wareegto walaalo
marka walaalo maasha labana alxamdulillah marka walaalo nolosha waa sidaas marka qurbaha tayga soo martay waa taas walaalo maanta qof waxaan waxbaratay waa magaranaysaa oo shaqaysataa oo markastana shaqaysanaysa 20 sano 5 caruurina 8 7 12 15 12 11 labada inaan ugu dambeeya ninkan u dhalay 4 caruurina uu iga soo tuuray laag iyo feed laba caruur waa 12 iyo 11 marka horaa la soconaya baan dilay samaha don't give up baan dilay walaalo marka wayna ka soo qabsado walaalo. السلام عليكم والله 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 adduunku waxa dad badan oo waxyaalaha ka dabtoo maray baa jira oo kula mid ah amkaasi liitaba marka walaalo maasha Allah guuleysa guuleysid baa tay guuleysa baa ku jira dadkaaga walaalo waxa aad moolay maanta hooyoy badan baa jira walaalo hooyo ayir hadal telefoon ku qaad hooyo ayir hadal walaalo dad badan dumar badan baa jira walaalo oo maanta hooyoy single oo caruuraha haysto best mother oo dhibaato soo raacday oo ramish badan geliyeen oo rabo inay iga qubadnaadaan iga nolol fiicnaadaan inaan gargaaro aan tuso sida maaragtay geesinimada bilcaadanka isku mid baa in u dulqaado karta nolosha iyo in maaragtay markiiba isdiibaysay in hore u soconaysa walaalay marka walaal hooyo adag baahay wax walba adag baa lagaga soo baxay talada Ilaahay laakiin walaal waxaan rabaa maanta halka waxaan u fadhiyaa noloshaad ugu sheekeeyey inaan hooyooyinka u jilicsan nolosha amba rag dhaamis geeyeen inaan gargaaro aan kor u soo kicisay iyagu isku jeclaan lahayeen aan maanta igan inay qofa wax u sheegay aan gargaar iga nolol fiicnaado oo halkii ay ka noqoto qof isjecel isku kalsoon kalsoonida inaan baro sheega kalsoonida leeda waa fari boorta walaal waa qaali marka kalsooni baa halkan usoo fadhiistay inay laga baqay laami ku yaalaan nolosheedana buug baa ka samayna walaalo marka waxa weeye horaa la soconaya walaal macad maanta waxaa lay soo sheegay saanta waxaa lay soo sheegay gabadh soomaaliyeed oo suuran degan oo magaalo tuulo suur ka degan aynan kanada joogtay soo sheegtay waxay ku tiri walaalo nin baa damage geeyay oo waalay oo waalatay oo waxa walaal wuxuu ku yiri cid iyadoo qabo ay korbay saddex dumar kusoo durgursan yiri way kaa qurux badantay eeg ninkan naagtan oo kaa qurux badantay siduu lahaa uu dhiya jabine ay gabadhii maryaha dirtay irbad baa lagu mudaa haddii irbada lagu mudo waa dharka dhigaysaa hooyadaas way walatay waxaan u sababay ninka soomaaliyeed ee soo guursaday marka waxaan u sheegay in kaas soo maayna gargaaro qaca qabto walaalo ayaan maanta u noolahay anigu nolosheyda maanta farxad ku jira walaalo wax iga maqan ma jiraan waxa lay walaal waxaan waa buug bay ku qoray yihiin maskaxdeeda way ku baxeen waa dad story aan ka sheekeynay walaal fariid ma sha Allah guuleysa walaal aniga laakiin bariyaha mashquul baan ahaa shaqooyinka ku jira qaybta saddexaad iyo labaad dib baan u daawan doonaa ma aan daawanin marka inankan Nigeria hadda ka sheekeynaysa Soomaaha ha nin baa wuxuu soo qoray Nigeria maxaa ku geeyay Nigeria waxay geeyay hooyadii baan waan u balqaaday inankeed u soo kaxeeyo ilaahayna wuu waday inaan Nigeria tago waa ka sheekh la kulmay ee ii sheegay inuu ninkan fali ugu guursaday inuu fali ma doonay inuu guursado ha marka meeshii waxa jirta isa Soomaalidu point kama fahanto waxaan maanta ka hadlayaa hadda su'aal soo wuxuu xiri maxaa Nigeria ku geeyay marka anigu dibku uguma soo celinayo walaal ma ogaaday sheekada ma fahanay ninkan Nigeria ay ku qabay waxaan ma fahansanay waan u fahansanay maxaana jiri bay waxa soo kulay waan soo galay baa laga yaa inta soo galay baa laga yaa walaal marka ha walaal waxa weeye marka walaal ina Soomaaliyeed oo kasto walaalo Afrika guursado amba ina Jarabi guursado maxaa tiri walaal macaan
وعلف ولا لا وعلف إلهي بحكو ذي مكان محالك قبل ها هو يدي مكان إيجاري تجي والله إسلام صلي فردي تصبح سأور بتا صون صون أنا كذا تجي وتصبح سأور هذا تصيح تصلي جوا فردي صلي جوا دم سوك عسا ده إل فاميلي دي كف ده شو كده شيء بركة إني كاس سوك حيني أنا تجي ريسة كنا تجي نشير كاسوا بركة ده مرة هم ما شيت كانوا هم قلنا هم وين السود عيستوا مع ده مسافر قلينا شيخ الله كل مرة تيشي ها والله لكن وح أرين عجيبة بليسون وقبر سومالي غرفة ذن هلاي ونيجيريانا هل تصير في عقول دقن لها هذا أنا أبيوس كوكو دراي أنا قلت هسا أدي دا وعد الموقت أبيوس ما ترى صدق عرول الله بيجا قصة طريق أنت ما كانوا سامي بليركو ميس كل إيجا شري وأم بوي يقول دفن شري أنا عروت أنت تسمع ما قول سكو حري شري نب أدب ما سامر ولا صفا كرسجا تقدم بيا وكأوي إب بدن بن كأوي أنا كاتشيف ولا لكن وحن سكو ده يمر بس نب أتدو حلها أنا أرص على إلهي من عز كذا والله إمس عروت منك ولا لي إمس عروت شيء لا بين أنا كلي ولا كان هناك فدي جيم كأيار يكون كل ما شاء الله. سومالي هي ما هو مدي طول عليه ما أكو أنا ما يقان أنا سكنا ما يقان نكن تلاقي العروس ربع ما هو نوصل في الشرع ربع ويدنتي في الشرع يسوره ولقي المي سنح مش شيء ما قاعد بدو شكل أي هاي يقول ما تقول بيت بتشرح يقول هوا هذا قام أنا أذان كنت على أذان نور هون أذان وإن الله شيء عروت هذا إن الله شيء دنو ما ندك وكنت على وحول بانو هراء وكحوى لبرون عروت هذا أهم الله شو لعله قصة طبيعي ما شاء الله أنا كفر ولا عروت هذا ولا يا فيني جمرك أي مسنين وكلات مسنتك بعدي هرت والله شيء كذا هنا صهر وسمرتي نكان يشريك وحكي الدبيدي كنيروبي عندك شيء كني عشان يدوي أوه الكاس هو رجل وكين ياتي من كاسنا كنار كين يا والله عرور ما دليل سجل لكن والله يسجل عرور ما دليل مركز صدق عرور ما دليل نشوا واسكسي نشوا واسكسي حلو ما كتجي على فكونك لك حيوان الشكيد يسكت الشكيد ده هات بيت ده هات بيت صح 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 مركز لماذا عرور كل يوم نشوا مركز نين كلا سجل عرور لين يشيل كنا عرور دليل عرور كلام دليل ولا عرور كلام ها عيال فكم لماذا أقولهم بقى ها لا بلا وي صدح باي قصة داتي الله جي قصة دادي يوحن هايستا لبا عرو أربا لبا عرو أربا أو سمنا أو لبا دوا وين وأرب يينا تيسويرش كا سكدلنا يلا بدا نين نيت إتشي نيكن أوكي قبل شكرا والي واق قبل داك الشيكي هاد بلا وقي برقران كو حمل إمكينا تصوك الشوال على سما بار ما حكى شيء بار ثري ي بار فور بكى شيء لما دا قبض بكى شيء دب أسرة دقيس ما ككبر حبر ما بيش طلع باربيو ما لما دا قبض وكلنا دقيس دونا مركنا إن شاء الله خلاص في دونا حبيب هاي إنا ده أدرد ما ست ولا تكي ولا على هاد ولا أدرد ما ست لا أكبر في معند خلنا عليه هاي معند ما تجيب هو يكسر مالين هاي ولا آمين ولا هاي and سياد كب حكوس ونقول على إنا كلا إذا أما رحمة إنا تلا إذا رحمة أنت تكبر حلو قصونا كمرة ده دو جديد سا إسوق قبوا إن دتك إسوق قري كولا الله هدي له هم لأننا وقف لنا لشيء سويا لكن إسبتي يسا أدو خاد كتادي كشرتة لكن واحد وقعتين أسكو كرسونا كومنت سكنا ما خرستا عادي حمانتا وكدر البودا كحبي قعنته استالين ك مكة ولا لا
عليكم السلام ولا إنك هصوك لي السلام عليكم وعليكم السلام بيبي مركا ولا يا كحيجة يا نكست يا كحيجة وقت كنا من نقص هذا عدي يا ربينا وحقق عيام بسؤال يسوي دين سان عدي قصد صادرتا ما مضحون صادرتنا يدي شرتا إنا كايري سو قبو كمرد ولا على اوكي وحي قلت روح حنوصان الصافي قلت لي ينفي عن ويا والددال الساع اد حنوصان سوا هذيك وحي حنسو قري الساع هم حنوصان عاف ما قبل الحمد لله الى ما كبر النوس يا ديو مركا ولا كفاية سجان سكاغا عشر كودا السلام عليكم والله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هاي سوق قبض ولا على السود ولا ولا لا يقان دو هاي وانك سلام يا هذا برنامج غير لجيستي وحير بان مارت هذا عن لجيستي وبرنامج قد قبل وش في ليس تاريخ هذا مركا وان ده واسكم مرغو كله واسكم مرغو لا ما تسعني ولا على مركي ولا ما تسعني markii hore ha la maso laakiin hadda waxa ka dhacsanaya waan hayaa intaas gabadha aad u sharaxday aan dhageysanay ma garad intaas oo kaliya dhageysanay samiya intaas uma dhageysay laakiin taas ay ugu filan baa waan dareemayaa dad intaa ay in ka badan inay jirto okay so okay ma ka diga marti ka diibanaysan walaal anigu ortoral waxaan ku leeyahay ilaahay baa yaa qoray wixii kugu soo dhacay oo hadda waa wax ku dhaafay oo baasti oo aan waxba laga qaban karin oo soo martay oo already aan taa historia ka sheekani waxaan u ligu haya maahan waxaan u ligu haya ma noloshaydana buug baan ka qoray walaalay waxaan bil aadan u sameeyay ma waxaan anu naftayda gooni aan u sameeyay oo buugina uu soo socdaa marka hor dhacban uga sheekeynay xanuunaygu ma hayso dhibaatanaygu ma hayso qof waxaan ahay aad u adag u karti badan mar hore ayaan ka bogsaday nolol walba halkeedii baan kaga tegay marka walaal xanuunigu ma hayso okay waad sax weeye wa maasha allah samir baad qaadatay hal un baan kuu sheegi lahaa waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha soomaalida ka midda tahay adigu waxaa fiican inay maaragtay arkaan dhibka aad kala kulantay ajnabi wuxuu yahay oo ina maaragtay soomaalida wax ka fiican ma jiraan ay wax ku fahmaan gabdhaha yaryar ee hadda jooga kuguna maaragtay tusaalana aad u noqoto oo ina ku degdegin qof ajnabiya oo maaragtay ayna dhaqan diin dad midab wadaagin oon laga qaban karin loo dacwoon karin أنا قونين ما ركتي إن مسلم بوها والله مسلم بوها لكن اسكو دقة نينا نغينها لكن مسلم والله مسلم بها هذا عرب بها هذا ضد دونه مسلم ها هذا ضد دونه ها وفق هذا إذا اسكو دقة نهين أو إذا اسكو الواقع هين يفهمينين ما وحبا يسمى تيدين وتاسم بينها والله ها وتحنت والله مرتا waad mahadsan tahay inaad historigaaga ka sheekeyso gabdhaha soomaaliyeed ee yaryar ee wadamada qurbaha jooga ama wadamadii jooga ee ajaaniibta jecel ee la sheekeystay ee la socda inay fahmaan xaqiiqda waxa ay tahay qofka shisheeyey wuxuu yahay qofka soomaaliga aan ahayn wuxuu yahay xumaanta uu ku geysan karo iyo waxa lagala kulmayo inay fahmaan inaad uga sheekeyso aad baad ugu mahadsan tahay maaragtay kuna adkee oo wix kasta oo kala kulantay oo xumaana ha qarinin si ay maaragtay ugu cilmi qaataan oo ayna ugu degdegin gabadh dambe oo soomaaliyeed nin ajnabi oo dambe oy uga digtoonaadaan aad baan kugu salaamayaa adna ilaahay maaragtay
maadaama ninkii hore soomaaliga xumeeyey waxaas ninkana muslim oo maarata muslimay bal bilaa kheyrka adoo calafka ilaahay way qoranta qof walbo ilaahay wuxuu qoray way qoranta walaal calafka ilaahay maanta dhalatiba hakale ha qoro qofna ma garanay bri agekaaku ka cunayo taasi waanaynu fahnaa talabaadee kalena waxa weya walaal ninka nigeriga anigu maaha nin ha guur ugu talagal hablana waa hablo u guursado just africa jacayl qaarna waa qaar aan waxaan anigu halkan micnahayga naxabkaygu waxa weeyaan inanta afrikaanka guursata waa in la ogaada ninkaasi inuu falay amba aynan caadi ahayn ee qof caadi u guursataan oo aan lagu cadaadin oo lagu xumaanin oo laga daba tago oo la ogaada inaynatan hagaagsatayn kara oo uu geed buu saaray geedkuu saarana dad baa isoo qoray maxaad nigeria ka doonta ilaahay ibuu ii waday inaan nigeria tago walaalkiina waa soo kaxeeyey gobonimaan sameeyey sidii dhaqankeena hawaa sameeyey reerkooga wanaaji jiray biili jiray walaalkiibaan jeel kasoo saaray lacag $25,000 oo reerkoogu dan yar bay ahayen isagu waxaa danka mulahay nin baa soo kaxeynaya la dhashay walaal baan caawinaya isaga shaqadii samee dadkana iskuma naxaasa inagu iskugu naxdo marka inanka uu ku gahay waan jeclay marka walaal waxay ahayd falunba igu ahayd ma ahayd ninaan anigu khaas ahaanteeda u guursaday marka inanka waan ka xumahay uu ka baxa uu ka go-ay yaa ku xigaya walaal kamarad ma lihidin soo qabano ladiisa taa uf soo qortay waan blog baan saaray wixii caytamay blog baan saaraya walaal yaa ku xiga tanki walaalo dadka inta wanaagsan wanaaga soo qortay aad baad umahadsantihin yaa su-aashan asxaabta ku daawanaysa wax yar baan rabaa inaan u sharaxo qof ku dhibaato maaragtay uu la kulmo kama dhigna inay maaragtay maaragtay kama dhigna inaa lagu farxo waa experience baa laga qaataa qof nacam waxa inaynay dambeynayso iyo inaan maaragtay hore usoo marteen bade allahu aclam laakiin maaha inaad raadin nin afrikaan maxaa ugu dhacday sidan maxaa ugu dhacday iyadu hadda quruxdaasay leedahayba nolosheedii bay ka sheekeysay qaar ba ilaa hadda la hayninba waxaan leeyahay walaal wixii experiencekaaga ani ilaa xalay ilaa kowdii storinkaaga waa soo dhegeystay waana kuu soo diray kol ooyin xaqiiqan waa iga ooyisay kolna ma aragtay qofba kuu soo dirayay waayo qofka bini aadanka dhibaatada ku dhacda
waxa fiican ina kula qaybsado walaalqaali sharafay anu horta gabar yar baanahay waxaa ii sheegtay walaalqaali imsanin baa soo martay waa imsanin waxaad guursatay soomaali iyo waan kuu sheegay walaalo horta adaa fariitay jira nin baa la isiiyey iga weyno jira waa ninkan xalay ka sheekeynaya kabacdi labiy toban sana single mother ahaa waxaan kala tagnaa anigoo 17 jira oo laba caruur haystaa nairas 1995 baa nairas dhamaystay waa iska shaqaysay 2001-2 waxaan isguursanay nantay swedishkan ninka muslimay muslimiyey aan isguursanay haddana naagta kale igogol dhaafay aan ku tegay isagoo beeni sheegay laba blood iyo bad naagtii hore uur u yeelatay anaa kuri soo eeg waa kakaar dhay maanta ka sheekeynay walaalo ninka cadaanka waa ninka ka sheekeynay walaalo ha aan kaa dhexgalo nin cadaana miyaa swedisha ha oo markii oon jaamacadda wada dhiganayna bay jaamacadda medicinka ha anigoo ma kala sbaranay diinta islaamka u intersagaran jiray laba san u dhiganay diinta islaamka halkan iska soo galnayna waa diinta islaamka xiga weydiinayay gala isku galaasna waa nahay markii dambena waa muslimiyey wuu ashaatay laba sano diinta waana soo xalaaleeyo sidii nimanka soomaaliyeedan ka dhigay isagaana gool aangsaday marka ni sheekhaan u geeyo maji joogana diintiisio dhan qur-aankiisu ka dhaystay diintiisoo dhan marka wuxuu ogaaday ninkan inuu guuleystay markaasan aabaa u geeyay aabaa ina iga ogolaaday ii meheriyey allah unaxariistay waa u dhintay kabacdi markii dambe waxaan guursaday ayaa waa ninkani anigoo inanta yare markaa inanta yareed oon u dhalay ninkan kala tagnay hore cadaanka anoo la fari laabrariga wax akhriskan jeclaa ayaan eri jiray oo lix bilood ba sidaad bisadda u eriyaanla kii aan fahmayna soomaaliga u taagwayna macala waa afrikaan ana aad oon afrikaanta u necbaa markaas marka dee weligiiba maan jeclaysan laakiin dee markii dambe u ogaaday inuu ninkan ifalay waxaan ogaaday marka wadankiisa tegay ninkaasna fal buu falay markii dambe hooyan lagu aqbsaa kuri ii meheri marka guskuursanayna waa dhibaatadii soo mariyeyna waana ka sheekeeyey marka ninkaasna waan kala tagnay caruur waxaa soo martay adoo walaal nin baa lagu dhisay familka nin cadaana soo muslimisay iyo ninkan afrikaanka oo saddexdaa nin miya may si waan soo wadaa waan dhamaysan kaa markaan kala tagnay 2010 sheekadiisa hadda aan dhameeyey aan soo afjaray waa ninka afrikaanka dib aad u dhegaysan doontaa sheekadiisan la soo maray oo dhan kaa markaan kala tagnay 2012 bilowgeed waxaan ka bartay facebooka inaan ogaadeena oo halkaa degan nairobi oo kaan ku jira waxaase bilaa ninka muslimka qur-aanka iyo diinta aad hase nin soomaali wax ku dhaama ma jiraan ninkaa sheekha ah ee danyarta ah ee kaamka ku jira haddaad biil u dirto oo wanaajiso ood ka ajarsato ood guursato maxaa ka waayeysa bilaa ilaahay ninkaa khayr kuugu bedel ana sidaasan ugu galay ana reer ladamoo ka dhasho magac leh oo reerkeena waxa ohan jiray ninkan dukaan buu leeyahay ninkan waani business beenba sheegi jiray ilahay iga samax laakiin waxaan islaamaha lagu ogolaa ana biilka anaa u diri jirayba markaa kaamka kalkuuma la yidhaahdo ana weligii arkay ana 17 baa waddanka ku yimid aan ku koray kaam la yidhaha kalkuuma oo nairobi ku yaala ayaa ka bartay meherkaygu waxay baadhayay ilaa january 2013 ilaa 2000 waxaan jeedaa may 2025-keedii maalintaasaa la iga ogolaaday meherku dhacay markii la ogaaday qabiilku ka dhashay ciddu ka dhashay wuxoo dhan ayaa walaalkay iyo isagana adeeradiiyo ingiriiska jooga meherkaygu ingiriisku ka dhacay 25-kii may 2013 markuu meherku halka ka dhacay aniguna tigirkaygu ii goonaa january 13-kii mayna diyaaraddan goostay dee saan u xanaaneeyey saan u hagaajiyeyna dan aad baan ka sheekeeyey ninkaas iyo noloshaan kala soo maray aan ka soo raacay beejka dub dambaad u dhegaysan doontaa ninka norway jooga ee cabdikariin sawiradiisana waan tusi doonaa ninkaasna dhibaato badan bay soo mariyay laakiin laba bilood ayaan ninka caruur maan dhalin dhash waan iska sii xidhabay ahayd because waa ilmo kalo silci waxaasna taagmaaayn marka noloshuu soo xumeeyey halkaan iska baranay saas ku kala dhammaanayna waxaan ka sheekeeyey daraad marka shaqada tegaya ayaan ka sheekeeyey waana ku soo celi doonaa intii aan maqlin waxaana ka dambeeyey kaasna single mother baan imika soo habuntay 3-4 sano 2016 ayaan imika nolol wanaagsan galay nafsi bixin aan helay
quraankana igu dhigay caruurta inaan inaadeerkee walaalkee ayaan guursaday oo mahays ku meersanay ismaanaan weli arkin. Maanta guushii helay, farxaddii maantana waan ku guulaystay. Marka ninkiisaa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 
marka guusha farxadii ugu dambeysay waxaad la socodsiin doonaa august markaan baxay insha allah walaal maasha allah walaal horta hodanay gabar quruxley baa tahay ilaahayna ha ku maaragtay ha ku dooro allahna ha kaaga dhigo qafuuraxinka ninkii aku nasanaysay aku dartay allaha kaaga dhigo walaal qaali sharafay qof walbana dhibaato walaalbay soo martaa qurbaha aan joognana waaba dhibaataaba ka samaysan wallaahi istoorinkaaga waa istoori fiican waana istoorin dadkanaan maaragtay ka oysinaya kamana dhigna nacamnaag isaaqa gabar isaaqa dhibaatadaas inay ka sheekaysay maaha qaarkood baa jaahiliina soomaalideenu waa jaahiliin nolosha ma kala laha isaaq iyo daarood iyo haweetana ma kala lehe experience iyo qof waxbartay baan ahay anugu walaalo horaa la soconay walaal ma kala laha walaal maanta aniga maanta aniga qof soomaaliya oo beedhabo jooga hadduu naxariis badan yahay waa walaalkay qof soomaalilana maanta somaaliya jooga hadduu naxariis waa walaalkay qofkii aniga walaaltinimiyo diin aan isku fahmayno ayaa walaalkay kaasa akhranaya raace aakhro laguma weydiinaya hagu hebelkay miyo xagu ka yimi aakhro waxaa lagu weydiinaya malkaaga walaal walaal qaali sharafay horta ani waxaan ku leeyahay horumarkaaga inta ku dhimana rabbi casa wajala waxaa kuu weydiinayaa kii aa ku nasatay wiilkan walaalka in adeerka inuu ilaahay kaaga dhigo caruurtana allah baariha kaaga dhigo stori wanaagsana ka sheekaysay adigana walaal keliga dhibaatadan kuuguma dhicin hodanay soomaali maxamed oo dhan iyay ku dhacday qaar baaba inta la kaxaystay africa ku carcaaraya oo africa ku silcaya oo warba isku haynin adig waaba inta isagii soo kaxaysay walaalkii ayaaba keentayba xaggan waxaa ka bixiyey $20,000 jeelka kasoo saaray because shandadiisa waxaa laga helay naqus ma garan waxaa laga soo saaray $20,000 jeelka hooyadii baa barday ugu tiri waxaa lagu xukumay intaas haddii kale uu ku dhimanay ilahay intu dhimanay meeshuu ku jira iyo caawi reeb danyaru ka dhashay saa daraadeed ba waqaca qabto waa ilahay hortii waxaa lagu qabanaya lama sheegsheego ilahay ga dambi dhaafama laakiin hooyadii awgiiba iyo ilaahay hortii baan ku caawiy isaga waa soo kacay wadanku magaalada nala degan yahay magaalayuu degan yahay magaalada dhinaca kaga jira walaal walaal uma baahni uma baahnino haddaba ilaahay baaba kaa qabtay ilaahay baana ku jecel laba rakacadood ilaahay u tuko ilaahay baa kaa qabtay inkaasna kheyrkeeda iyo ajirkeeda waa helaysa waa ku liibaanaysaa inta aan nooshahay walaal quruxdaa leedahayna lacag ma waayeysid qof walbana lacag waxuma tartay lacag waa shaqaystaa walaalo qof cilmi bartay baan ahay waa shaqaystaa lacag waxuma taraysa laakiin bini aadamnimada iyo qalbi wanaagsan iyo dadnimada iyo caqliga fikirka ilaahay hadiyad badan buu siiyey taasaa ku faanaya walaal laakiin lacag waa la hela laakiin qof bini aadamnimo le walaal saad ku heshay adagta walaal walaal absolut waxaa ku dhahay gabar waxaa tahay horta fantastiga tahay wallaahi ana aad baan ku taageersanahay walaal gabar maasha allah walaal alla kasag waxaan kuu sheegaya walaal qaali dadka kuguma jiraan qaaliye in xub iyo in wanaagsanba waa leenahay reerka keliya wada dhashay baa in xun iyo in wanaagsan le walaal caruurteeda kala duduwan maka waxa weyaan waa ugu talagala walaal in xun iyo in wanaagsan mayna soo gasho walaal qaali sharafay ani horta aad baan kugu maaragtay hambalyanaya aadna waan kugu taageersanahay gabar waxaa tahay adag gabar waxaa tahay qalbi wanaagsan gabar waxaa tahay fantastiga aad baa waxaan kugu hambalyanayaa intii noloshaada hadda kaaga dhiman inuu ilaahay farxad a ku waari doontid ha ooyin tasbiixdana badso walaal qaali sharafay aggilah baa layga fasaxay maanta salaad maan tukan xagga ilah baa layga fasaxay marka walaal alxamdulilah anu waxaan halkaa kusoo gaaray ba ilaahay baryadiisa ilaahay baryadiis juuda ku ooyo anu qushuuco ayaan halkaa kusoo gaaray waxaasoo dhib waxaa kaga soo baxay waa ilaahay inaan tala saartay bini aadam maan tala saaran psychologygeyguna waa ilaahay best frankeyguna waa ilaahay walaal marka anu waxaan qof diinta ku fiican ilmahayguna habeenkuna ma seexdaan waxay u duceeyaan dadka gaajoonaya
hooyada dhibaataysan abbaa dhibaataysan inta xanuunsanaysa xabiir kasta sariirta intaas wada fadhiisana wada ducayna kasay seexna walaal imisa xanuunaa leedahay hodana ilaade shan walaalo ilaahay ha kuu daayo ilaahayna baari ha kaaga dhigo walaal ilaahay ha kuu daayo ilaahayna baari ha kaaga dhigo waana baari weyi walaalo madaxayga wada dhukadaan xagaaga caruur wadan is miranaan haysta oo isku qalbi nahay marka alxamdulillah walaal hooyo kastana ilaahay ka farxiy walaal waxaasoo dhan maxaa ku heshay kheyrkii afashay wuxuu doono ahaado nin caddaana islaam ka dhigtay nin afrikaana oo dhibaataysanaa buu ilaahay kuu diray waa soo kaxaysay ha ku xumeeyo laakiin waxaasoo raaxadaasoo dhan adiga kuu dambaysaa waxaa la dhahay adiga ha lagu dulmay adiga qof ha dulmin saasaan ku noolay walaal guligii qof ma dulmin waayo anigu buuggayga akhrinay laashanay walaal waxaasoo dhan samir kaasoo dhan akhri buug i yaala ayaa igala weyn adduunyada walaal haddaba walaal waxaa kuu sheegayaa gabar waxaa tahay wallaahi billaahi de maxaa waxaa kugu tilmaamo ma garanayo waayo waxaa jirta walaal dad noloshii ka dhacay waxaa jirta dad silcay dad diitii ka baxay dad khaniisii noqday ayna weyn way jirta soomaali maxamed laakiin waxaa tahay gabar fantastiga tahay congratulation aa kuleeyahay aad qalbigaaga iyo waxaan kuleeyahay ani waa ku dhiirigelinayaa dhibaatada waa kula qaybsaday ani ina ii dambayso allahu aclam anuu gabar yaraanahay ilaahay meel kastaad maraysa kaa farxiyo ilaahay dhibaato kuma tuso ilaahay ha kaa hayo walaal ani hadday ku dhacday hooyo kasta soomaaliyeedna ilaahay ka hayo ilaahay nin xun ma tuso aabo kastana ilaahay hooyo xun ma tuso horti kasta hooyo xun jirin gabar xun ma tuso aabo qura ilaahay kama hoyo hooyo qurana ilaahay kama hoyo walaal ilaahayna walaalkaama ooyo insha allah dib dambaysana maanta nolosha ugu fiican ma jiraa talabaad walaal waxaad ogaataa walaalo maalin ilaahay maalinta ku abuurtay anugu waxaanaha ilaa maanta yaraa aan u garaadaystay dadka danyartan caawin jira masaakiinta cuntadeedaan siin jiray nacan waxaana qof ilaahay ku abuuray inay dadka gargaarta maanta intaasoo dumara oo afartan dhaasanba igu xidhan saan noloshooda ah ay nolosheeda uga fiicnaan lahaayeen wixii igu dhacaan igu dhaceen laakiin inaan qof kala seef gareeyo waan kala soo galay waxaan usoo galan ha walaal marka walaalo ilaahay haddaad tala saarato ilaahay haddaad tala saarato oo ilaahay aad talada aad u dhiibato stress waxa la ydhaa kelimada waxaa isticmaala gaalada ayaa stress isticmaasha wax stressan arkay ma jirto maalin bay adag tahay maalin bay qadhaadhay maalin bay macaan tahay adduunku waa hadhi wareega accept samee ilaahayna u dhiibo bes waxaa qaban karto kala maskaxaadana damishka ka ilaali bes walaal sadaqada la baxsado way fiicantahay sadaqa la baxsado ummadaada gargaar wanaag ka shaqee waxaan kula talin lahaa hooyo kasta soomaaliyeed wanaag shaqee hadduu ninkaaku kuu xun yahay maca adi wanaaji bcause adiga buug baa akhre ku yaala isna akhre buug baa u yaala haysoona nin baa ku xumeeya adna xumee kajar sida iminka dumarka soomaaliyeed iminka qurbaha soo galay ay isticmaalaan waan ka argoosanaya waddankii baan kaga argoosan waay waaye halkana kaga argoosanaya akhre waxaa jirta walaa meel aana iska argoosanayni oo xisaabi ku sugayso adduunku waa laba cisho waa gabagabo akhrisaban baa lagu jiraa walaal qalbiga alaam sal caleyk nabigeena wuxuu yidhi wasalad baa ku jirta jirkiina wasaladu waa qalbiga haddaad qalbigiina ilaasho weydaan waxaad tihiin baa iska yar waxaa jirto kale qadiija alaamsa sal caleyk nabigeeni waxaa soo ag martay yahuudda way caayeen way habaareen markaasuu nabigeenu ammaanay u duceeyey markaase qadiija soo booda markaas nebi maxaad u habaari weyday suu qadiija wax kasto afka kasoo baxay wax wanaagsan waanay noqdaan marka walaa sunii nabigeenu wuxuu inaga tegay talo fiican iyo wado fiican bu inaga tegay marka walaa talaabadii islaamkeena nafartay salaado keliya maah waanad noqotaa qof nadiif qalbigeed nadiif yahay qof wax xun iska ilaalisa qof xanta iska ilaalisa qof xaasidka iska ilaalisa qof waxaas shalka oo dhan iska qabata ilaahay wuxuu sameeyeyna ku farayna samee laakiin qur-aan baan aqaanaa waan tukadaa xijaab baan xidhanay dadkina waan dhibaya ma soconayso marka waxa malaa'ig baa garbahaaga saaran kaa qoraysa marka talaaba kastaad qaaday ilahay kuu fudaydinaya marka halka waxaa kusoo gaaday talada ilaahay waa kusoo gaaday walaal wallaahi sadaqada aad bixinaysid baa ku ilaalinaysa khayrka aad shaqaysata dumarka aad wax siinaysid ayaa maaragtay ku xafidaysa
بري هراء وعرعر لهت نلاش كده لهت خير كأفشي أيو إلهي كوكو إلالنا يا الله أكو بركة يا عروتنا الله بارها كأغدقو الله أكو كريو نيكا هدى قورستنا وحن ربي عسى وجلك أغبر يا نيكا أكو نصتي كنا قادي أكو برواقستي ما أرتي أخلاص كيو كود من نلاش كل قادني الله الرحمن كأغدقو ولا الله خير كجعلنا هالصقرا آمين وحتى قف خير كجعل دبعت رأي الستوري كعندت كبلعان كولا الله أنا لما ذا أيا ولا الكلقة بصدي وأنا كلقة راضي بدا كسر سلا ولا إلى خير أكو سيارة ولا إلى وح كبر يقول جاجي عروت هذه إلى كو شيخ بقى يقول يدي ولا بره هو يدي برهن أبي تبغى صار سينجل هاي ورني والبديه دي كله وترجع بديه ده شيخ محسن شيخ حس عيدو عيدو صا ووروك نقول فيري قبلنا نقول إلهي بالله شقينا يعني نعوض حوي ضدك إلهي تعني ويان ورقم تلفون كل جيسو سكدة أو واحد كنت راكم الدوري لكن يحكوني جي تلفون إذا سو يقولوا واني واحد يقولوا واني ما لها مجد قاعد عمر يعذر هبر سنة لما وحوي سير حتى وحوي وسي وحوي شاقي dadku ilaahay jecel yahay baa tahay dad badan oo la shaqeeyaa jirto oo wax ducadoodu baxdo oo ay socoto marka gabadha waxa jecesha fargal asbu yiri oo magaraasa fas asle nin ay jecesha inuu seebiyo makasi hooy tir ana u seebina soo yirmay ninka jeclaan doonto anuu niba ma jecelay markaas jecelna ma arkin baa marka imika ayay taagan tahay marka ma tan helo wala nafsi bixi marka alxamdulillaah walaa lagu xana qof ilaahay ku xiran aabahay waxa ka raacay wanaagii qalbiga talaad waxa nuxurka ku jirta sheekadeeda waxa weeyaan dhaqankii yaa naga tagin dhaqankii baa hadda lumay dhaqankii Soomaaliyeed waxa soo samira gobonimada deeqsinimada xishoodka samirka hay'ada badan ninkaagu qabooji iska aamu samir ilaahay u dulqaado ceebtis asr wanaaji tolkad ka dhalatay iyo tolkad u dhaxdayba wanaaji oo walaalkii soo kaxay waxa soo dhaqankeenayna faray walaal صاد كرا ولا ولا جبر واحد نقل كنا الصوماليين أيين الفرية أنا كوي تمشي ودك كوي بيت وسقال على تصنع يسوي الدجاج وحن هذا لو حسن إنه سميني بقص هو يدي هذا إنها بيرت أيه دي كسي هريسي نقل كنا الصوص وها نك قد حدي حد أباح ما دام هو نكس أنا هذا جو نهش ما أنت كلا تكتان إله كرب قول الدعاء هانا هباري عروتي isagana xumaan kala dhexdalnay hanana arutis has ku dire arutis san hadu gidaar ci hadu xiyaa isaga aabahood weeyaan adiga shaqadaada ma marka adiga isaga waxa ku dhacay ilaahay tala saar marka waxa noqota qof marba wanaag ka shaqeynaya dad wanaag ka shaqeeyso oo xumaanad ka shaqeynaya oo wadada ilaahay ku tusay wada toosan marto waxa ka xumaanaya arutada xanta ka ilaaliso xumaanta ka ilaaliso maskaxda ku koriso diinta ku habaabiso daqan ku qorso waxa qorso hooyo dhisan marka lagu leeyo udubku waxa weeyaan udubku waa buulka aqal Soomaaliga ulba ka dhixtaagas ma hasta oo shaqo dhixtaagad waxa weeyaan buul waxa isku haysta guriga oo dhan baa isku haysta hadda usha dhixdi laga jibiso ma duminayso hooyadu waa taas ma ka anigu marka waxa matalaya udubkii guriga hooyadu ku taag hadu niman xunid soo mareen ta kama dhigma in aan ugu xumaanayo hadaan aan xumaado dareerku isla wada qasmay laakiin adigu wanaaji ha ku xumeeyo ha lagu dulmiyo adigu wanaaji wanaag ku soco ilaa inta ka dhimanayna wanaagigaas ku noolaanay qof walba dabeecadiisa u dhashay weeyaan iyo dadnimadiisa walaal cidna kama bedeli karto shaar aanad lahayn ma xidhi kartid walaal waa waxaad u dhalatay waa waxaad ilaahay kugu dhaliyay waa wax ilaahay heebad ku siiyay marka heebada ilaahay ii siiyay ayaa rabaa dadka inaan ugu sadaqaysto oo ka caawiyo oo u sheego marka noloshaydu kiina ka sheekay maaha ee waxa dhulka ku jirta sheedeed waxa weeye waa xaq dhaqanka yaal ilo dhaqankii oo maanta lumay waxa ka sida diinta haysta ka dhaqankii lumay dhaqankii diinta way saagtaa dhaqanku wax badan buu ka xeeriya marka wala xaq dhaqanka ayaa ku jirta wala sheekadeed walaal qaali ee sharafay waan ku dhageystay allah ha ku barakeeyo dhaqankaagu waa ku dhigsantay waana ku arkaya gabar waxa ka qurux leeyahay ma sha allah asturan دقن كاجينا ودتي الله هاك بركه ولا انا اد يا اد با يدغدي الله انا هاك حفيده قفكي اخونت له ام با اكسبيرينس له وكله قادنيا نولشاده ولا المعان قف ولاكسنا تاي قف دبي عدلا تاي هو يقولي ستا نقونسا هو يقولي وانا هويك كلني نقولي ستا او اني وحي مكان مانتا كحماده غبر وحليسو شيغي سويدن دغن oo nin saddex dubarid ku dirgursado wali wuxuu ku yiraahdaa soo gabadhaas kaama qurux badan tan kalena ka qurux badan maskaxdu ka dilay gabadhu waa waalatay salaay sheegay waa ka ooyaan oo aad aan qalbi jilicsanahay
gabadhii waxa la dhihi irbad baa lagu mudaa irbadaa sanadkii mar haddaa lagu mudin maryaha dhigaysa waa caruurtooda hooyo waa caruurtiisa hooyadiida marka walaa taas isagana nafsiga kusoo noqonaya ilaahay baa ka jaraya iyaduna ilaahay dembi dhaaf intaa uga dhigo ilaahay waxaad ka barayaana hadday maqla seemka inuu ilaahay caafiyo inaan gargaaro inaan ka ducayso reer swiden baan ahay walaale swiden baa 90 deganaa wadankii aan soo galin mahuli alaa allah ku barakeeye waxaan ku leeyahay waa guulaysatay hooyo guulaysatay aa tahay dadkan maaragtay asxaabtaada kugu jirana waxaan leeyahay experienceka gabadhaas ee waddo la qaybsada cayda joojiya ducada soo tuura geesinimada iyo farxadda la qaybsada qof walba dhibaatadaas waa u dambeysa aniga waxaan ku taagnaa gabadh intii la guursaday haddana lagu siliciya africa africa degtay oo reerkood ka quusteen oo mar dambe dambe etir hooyo hooyadayba 6 sannadood ma maqlin adugu dadkaagii baaba ku dhex jirtaa ilaahay baa ku jecel walaalqaali ilaahay baa ku jecel ilaahay baa maaragtay dhibaatadaasna kheyr kugu dambeysinaya waa cadaankaagii quruxdaada ayaa meesha ka socota ma silixsanid ma rafaadsanid experience aa leedahay waa shaqaysataa lacag waa haysataa alxamdulilah ilaahay baa mahadalaalamdulilah walaa cilmi waan bartay 20 sano cilmigayga ku shaqaysanay 20 sano ka horba caydiigu dambeysay wadanka waxaan deganay 90 sano intii horena waan yaraayo mar aan caruur dhalaba ahayd marka walaa qof wax bartay baan ahay anigu cidna bilaaadanna walaa bilaaadan wax looma sameeyo ilaahay baa wax loo sameeya ilahay wax loo qtay ilahay baa laga baqa ilahay baa latala saarta marka kalsoonida halkan usoo fadhiista waxa weeye that's not easy walaal qof kalsooni kusoo fadhista hakan waa qof isku kalsoon weyaan marka walaa dadka bilaadanka intaa xun oo dhan iyagana waxaad u noqonaysaa ilaahay wuxuu abuuray ka xun ka wanaagsan inuu ka xun hago oo wuxuu sheego uu ku waayo arko marka dhan wari in dadka xun hadday soo galaan maca waxba ka faaide sabde waxaa laga yaba intuu fadhi keligii fadhiisto inuu fikiru yidhaahdo maxaad walaal waxaa u samaysa waxaas ma fiicne marka waxa weyaan walaa insha allah iyagana ilaahay soo hanuuniya maya waxaan u sheegayaa walaal macan qaaliya sharafay waqti dheera ayaa kugu sheekeeyey waxaan u sheegayaa walaalaha qaaliga ee ku jira ku daawanaya noloshu waa har wareegaysa waa maalintii oo maaragtay maalintii isku mid maaha waa qoraxda koba dhinaca bay kasoo baxdaa dhinacna way u dhacdaa noloshuna waa sidaa maalina waa murugoonaysa maalin waa farxaysa maalin waa jilixsan tahay maalinu naag adag baa tahay qof adag marka waxaan sheegayaa dadka ku daawanaya dhiirigelis iyo qalbi wanaagsan inaad ka heshid baan rabaa maaha cay iyo uf iyo qashin inay soo qortiin experience yeeshta soomaaliyeed aqoon yeeshta adduunka la tartama ilaa maalka yaraa la xalaaday ilaa idubka ilaa nacab heerka soo gaaday iyo caruurteeda saan ula noolahay nacab waxa weye nolosheed waa caruurteeda shaqada guriga meel kalama tago xaflada ma tago dumar lama saxiib dadka intaan caawin karo waan caawiya guriga ay shaqada ay ciyaalka ay odagaygaasaan u sheekeeyaan la hadlo bes wax kale walaal walaal aad baa walaal kuugu mahad celinayaa waxaan hadda iyaga asxaabtaada dadka ku daawanaya aan u sharaxayay anba maaragtay aan ka dhaadhicinayay caddaan maanta sirtaan haddaa u dhiibatid buug buu kaa qoraya buuggaas hadduu qoro lacag deeman dollar baa lagu iibsanayaa dollar koroonkii swedishku dhaafaya dollara lagu iibsanaya marka waxaan ku leeyahay walaal finistation waa ku leeyahay congratulation storinkaagan aan hadda maanta dhegaystay hooyo adag baa tahay hooyo geesiyadaa tahay hooyo guulaysatay baa tahay inta ku dhimana farxad iyo nolol baa ku waari doonta insha allah maxaa ku gaarsiiyay farxaddaas walaal qaali waa sadaqada bixinaysid sadaqadu adduunkay kugu badbaadisaa aakhirana se nafarduusi kaaga horeysa hodanay hodanay ilmahaaga ilaahay kugu xafidaya qalbigaaga nadiifta waxa kaa dhiga waa sadaqada bixinaysid sadaqadu waa balaya xijaab sadaqadu adii adduunkaiyo waxaa jira qof ilaahay u dhaliyey walaala ilaahay u dhaliyey qalbi wanaagsan anugu qofkii dhibaataysta waan ka naxaa waxaan jecelay dan yarta inaan qacan qabto weliga jeclaan qacan qabtaa mar walba qofka dan yarta hooyada lacagta haysata ee ninka la tegin caruur haysta ee laakiin
nolol farxad haysa waxaad jeclay inaad farxad tuso inaa adduu ku iftiimay in anigaga nolol fiicnaato marka waxwala hadiyado badan buu ilaahay siiya hadiyadaas waxaan rabaa in hablahayga soomaaliyeed tii ka faa'iidaysansana waxugu qabto anigu marunbaan jecel inay guulaystaan hooyo dambe aanay ooyin walaal hooyo dambe aanay ooyin oo dhibaataysanmessengerkaagaan kuusoo gelayaa snapshotkaagaan rabaa inaan kugu darsado walaal anigu snapchat mali weligey maa samaysa snapchat mali weligeyna maa samaysa walaalo facebookaasaa dirqigu ama haleelo marka facebook umbale walaal igu soo darsa facebook waa kugu darsaday walaal messengerkana ayaan ka wada hadli doonaa guulayso walaal hay walaal tankii walaal tankii farijoy walaal aad aad umaadsan tahay inaan caqli wanaagsan qalbi wanaagsan baailaa ku xafido walaal ilaah ku xafido insha alla walaal tankii walaal idil axmed baa igu qoran facebookayga waana messengerkana walaal waan ka wada hadli doonaa guulayso waana guulaysanaysaa inta noloshaada ku dhiman waxaan ku leeyahay walaal muxuu ahaa gratulera kuleeyahay walaal gratulera thank you walaalo aad aad umaadsanta walaalo dad badan baa la isoo qabo ilaahay khayr ilaah khayr aan ku siiya aad aad umaadsanta walaal gurigaagana ilaahay kuu xafido ninkaaga ilaahay kuu xafido dad nin leedahay haddaad nin sugaysana ilaahay ku siiya mid khayr qabo walaal maya haddaan guursaday walaal waataan ku dhahay haddaba ilaahay gurigaa ku barakeeyo ilaahay cadowgaa kaa qabto ilaahay ha ku barakeeyo ninkaaga iyo caruurtaada iyo gurigaaga tii lagu faano ee noqo mid baan kaala waaninayaa guur gurigaagaad misatay mar waxaa tahay laba marwo marwadu waxawey xagga dhaqanka waxaad jeclay habli inay faa'idaystaan marwo waxaad u noqonaysaa ninkaaga marwo marwo marna waxaad u tahay reerkaad u dhaxday iyo reerkaad ka dhalatay marka kuley marwaad u noqonaysaa haddaad reerkaad u dhalatay ay sooriye kaasoo doontaan ninkaaga koogay gacanta ugu laab reerkaad u dhaxday markay ku yimaadaan ay sooriye kaasoo doontaan ninkaagan koogay gacanta u laab marwo markaasaad ku taatay reerka xididkana aad iska had cunto kulul siiso aad soo dhaweyso aad isjeclayso markaas marwo tahay marka ku dadaal taasna walaal macad aad baan kuu salaamay waana qaadanayaa taladaada walaal macaan okay walaal thank you walaal thank you okay walaal ilaahay bal qaali aan kaa dhigo walaal aad baad masa alafi tu xabibti thank you thank you waana qaadanayaa taladaada walaal macaan hayo walaal asalaamu calaykum walaalo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu yaa tahay hodan walaal waa fiican isoo dhawo walaal sanctivitiesnalisna hol wraay horta wallaahi marku hodan ku salaamaya salaam niyad walaal wallaahi sheekooyinkaaga waa horta qaybtii koowaad qaybta labaad ma dhegaysan laakiin kan maanta nigeriyaanka fiican baan u dhegaysan bilo ilaa dhammaad waxyaala badan waan ka fahmay kolle hooyo soomaaliyeed ugli aad u karti badan geesiyadaa tahay taa aad baga mahadinaya wallaahi arin geesinimo iyo adeeg lagaga soo gudbi karo ayaad soo martay waadna kasoo gudubtay ilaahay baana kugu garab galay inuu ilaahay kula kala garab galay oo aad ilaahay saaxiib la ayad waxa caddeyn ku ah wiilkaaga madaxa kaa dhunkanayay awlaadda saalixiinteed heshay sidoo kale
dhabankaagaas uu ilaahay kuu daayay oo aana la dhihi karayn shan caruura iyo dhowr iyo toban sano oo rafaada ayuu soo maray, lama dhihi karayo. Maasha allah, kolley qofka bini-aadamka fiican qolbinu ka waaya arko ka waaya keeno dadku markay dadka yaqaana waxay ku yidhahdaan hodanay dhibtii kusoo martay waad sii daa yaraanaysaa marka walaal alxamdulilah caruurteedana waan ku faanaya walaalo noloshana waxa fiican walaal noloshu waa harka wareega ina maaragtay walaal bini-aadanimadana caawiso qalbi wanaagsan qalbiga quruxdu waa qalbiga walaalo marka waxawey qalbigeyga qurux badan hadiid badan buu ilaahay siiyey marka hadiidaasaan rabaa inaan ilaahay maaragtay ku kala soonaato horan u socoto adduunka horaa loo socda walaalo wallaahi waa runtaa qof qalbi qurux badan baa tahay taana ku qiraya kolley dad badan baa ina daawanaya kolley dad xunna way iskaga jiraan soomaalidana waad aragta way iska aflagaa ducay badan yihiin marka dadkaas kolley qofka wanaagga fidiya ama xaqiiqda ka hadla haddaynu soomaali nahay waynu naceb nahay waynu aflagaadeynaa haddii maanta adeecay iyo aflagaade iyo been aad la soo fadhiisan lahayd halkaa waan hubaa dad badan baa ku masharadi lahaa marka kolley dadka ayaka waxaa tusaale ugu filan aamuska aad ka aamustay geesinimo iyo kartina kolley way kugu dheehantaa walaa shaqaaliya marna maamo waa run walaale macaan aad aad umahadsantahay walaalo in yar baan kugu darsan lahaa talabaad walaale waxaad ogaataa reerka keliya caruurtaado keliya reerkad ka dhalatay maca walaalaha qof dabeecad way kala duwantay qof wanaagsan qof xun mid ku naxariista mid aan ku naxariista markaad shamac dhanna maxaad umalaynaysa marka ilaahay wuxuu sameeyey qofka xun iyo qofka wanaagsan qofka wanaagsan inuu ka xun hago oo hadhow ku tusaale qaatay samday markuu wanaaggii had farta wax cadowgaaga caanasi baa layidhi marka anigu intaa had ku jirta adoo ka bixin baa layidhi intay soo caydaan mid xumaysan wayda cafiyey cafiskaneeda kaga horeyso had ku tirahdana walaal dhan weri waxba igumaad sameyn because waayo waa dulqaad bay adduunkan u baahan tahay talabaad walaal dhaqanka sheekadeeda waxa ku xidhan ama ku lamaan nuxurka sheekadeeda waxa weeyaan hablihii soomaaliyeed dhaqankiiba iminka ka tegan dhaqankiiba iyo diintu way sagtaa marka walaa dhaqankiiba sii baabaay waxaa arkaysaa hable guursanaya oo maashaala diinta sii ku yahday habs laakiin xaggii dhaqanka ku odhanaya waa rodhida haga ka soo qaada waraya warhay wareerihii guriga xaa ka hagaajo waxyaaba aad magaranaysaa kaa xiraya dhaqanku wax badan baa kaa xiranaya xishmada hay-ada badan waxbay daweysaa ninkaaga maku cunayo su-aalo ha ku badin maku cunto cunayo ha ku bilaabin problem markuu guriga soo galo raxmad kusoo dhaweey u dulqaado u samir aakhira waad ku jana gelaysaa caruurtaada bal way kaa taala aba caruurtaada cashar bay kaa qaadanaya marka waxa ku lamaan sheekadan ka sheekeynaya nolosheeda waxaan kusoo dadaalay dhaqankeenu siduu ahaan jiray dhaqankeenu hore ayaan kula dhaqma maanta inateedii shan iyo toban jirkii raashinka karisa waad yaabaysaa uunsi guri ku shid walaalaheeda sii hay marka shaqada kasoo rawaxayo guriga mas-uulka noqaatay guriga marti timaado way sooriyeynaysaa marka waxa weeyaan walaalo inaad barto caruurtaadana had noqoto hooyo qaaliya hooyadu waa udubkana marka dhaqanku ina xeerinaya marka dhaqanka ayaan anigu ugu faraxsana inaan hablaha u sheego kolley wallaahi waa si fiican runta hadal xaqiiqaasan watay sheekadu micno badan baa ka leedahay tusaale ahaan dad badan oo waxaa jira hadda ama dumar badan oo hadda arrinka aad ku jirto iyaguna ku jira oo laga yaabo stress dirdii inay u dulqaadan waayaan ayaalshaan waxyaabo kale xanuun waxyaalahaas ay ku dhacaan kuwaas tusaale u noqon karaan adeegaaga hadday kaaga daydaan sidoo kale geesinimaysteenaysaa iyo karti iyo dadaal talabaad kolley nolosha kolley waa saddex un ama inuu dhib kuusoo hormaro ama inuu gadaal kaaga yimaado murugta amay kuusoo horeen ama way kuu dambeyn oredi hadda waxaa dhihi karaa wakii rafaada iyo silixa waad usoo adkaysatay alxamdulilah caafimaad dadka usoo gudubtay nasiib baad na leedahay haddaad noqotay qof ay guush u dambayso waayo ismelihii rafaad badan iyo adkaysi badan oo dambe ayaa ku sugaya kumana rajaynayo waxaana kugu ducaynaya guusha hadda aad gaari rabtid kolley inay tahay ugu dambaystii insha allah inuu khayr kugu khatimo ilaahay caruurtaadan ilahay kaa soco waxaan samaynaya insha allah walaal aad baad umahadsantaha ilaah khayr ha ku siiyo inan dhallinyaro soomaaliyeed waxaan horta anigu kaaga duceynaya halkan oon kugu duceynaya marka ugu horeysa intaanad ka bixin ilaahay mid raaliya oo cagaha biyo ku gelisa ilahay ku siiyo mid qalbi wanaagsan oo adii caruurtaada iyo reerkad ku dhalatay ku nastaan inuu ilaahay ku siiyo walaalo muhiimadda walaashaa kaa weyn banahay inaan kuu sheego ilaahay ku siiyo ayaan kugu duceya adiga intii dhallinyare kula midaba waxaana jecla inamada dhallinyarada ah qofka hooyada experienceka
كوريسو ونعم إنه حكى قاضي توكو في عدد بكوز أدي كديري جلنسة إن حاس ونعكسن قلب كوجورسون قبلت جورسون سو قلب جيد ونعكسن هكو جورسون وتشجد قرحلا هكو جورسون ما يكاب كده هكو جورسون بر كده واحد كو جورس تدين يا قلب ونعكسن خاصة يا عروت هذا لك ما كو حفظ سا عروت هذا لما في عقوم مريا ضد نمدا نكو جورسون عاد ما كيلاح كبر ونصيب صلاه له إلى بدو نعكسن وكوجو كوكو لكن أدوك والله بعد شلون؟ ما شاء الله. thanks. أد بهوك المحسن تهاي. ما شاء الله. كل الرالي وأنا هيستا. إلهي هاي بركة يجون يسودوا إن شاء الله. إلهي كل بركة يقول جاك. إلهي كل حشيء. إلهي كل يسكون استلائي تكلم والله بعد. آمين آمين آمين. شكرا أد بهوك المحسن تهاي إن شاء الله ونسكور هاي نينا ونخلص حريري. ويا حتى يقف ويا رجل ما بدن صومر تاي. إن بدقيستو إن وحلاقة قاتو وحلا فهنسيو إنتبه. إن متيستي إن شاء الله حاجة ما أسكوا ضو أسكوا ورهايننا وسلام يا ولا شيء معن مرنا مع مئات قال يسني مثلاً كل ده علينا هل كعك كسي عيسو كل ده ينام مر والبا ولا على ذين عم بدو مرك كلا دب كتير عن دريس نيجي سينما يا أديك أي كعب كران وين كل كيس لين وأنا وين ولا روح أنا والله إيه مك هكنا فدينا ولا شيء توصلنا مستين عم وناك ما كده ميقول ما كده ملاك وحد شاء الله قوي ده ما أنت فكر كي يقولك كحرن إن كسر صار ولا شيء وفتي إلى وحفتي مكرة نعم بلا أدي نبي ده كعوي إنت والله بل كروح أنا والله طيرت إيه هو يجي كده بات سن يا أبي يجي كده بات سن أنت بين الجرجارو إن شاء الله هلا قط ولا خواص أيام شاء الله هلا قط سن والله أوكي والله إن شاء الله يجوا عيننا إلى يقول لك فرحة هذه رالي هذا كوسي هذه ولا على عدو جاكو هات شو ولا على إن شاء الله عقلك جاكو نفسني قلبك جاكو نفسني لا كوسي إن واحد كجرب حلها أم كوس أو كم لها أم كوس وجب جبين لها وعندي لها ثلاث أهان إن كلي يمكن بعد إن سامر شريكتي عاد إن إلهي ولا صو قوات كوس وحدني ولا صو صاحبتي حتى أنا صاحب ذات هاي بذي والله إن كردي والله انتي هرا إن كبدن كنتبار شكر إلهي يتلاشار شكر إلهي تاكنا قصة ختم لها إن وسلام عليكم أدبان وسلام يا هيا ولا صلاة صلاة دي كما تكتو ما تحق إلهي ما كفى الصحان هاي إن أنا نتكني لك صلاة صلاة دي كما تكتو إن هبي كستنا عروتي دعي يبمك سبسي سيحان هداني دعي سن ومد قاتشون سي تدباتي سن إن تدباتي إن كستو دعين ما سيحان ولا بركة أنا عروتي دو حقونا لو دعي إلهي إلهي بيدي سولا بركة إلهي ولا هاي نوغو خاتمة هاي نوها قاتشي ولا أمين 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 أصحاب الكلام في فلسطين يا أوكي أنا دا ولا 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 ما كان سكرين كتشي بيه ما كان الله لكن أريد وان مقليني أنا وان كير السلام عليكم. Thank you. عبد الغني أبتي وحيد إنا كيدا ويرة هجيب كساعي يا رب. قد ما صدت كلام. الثاني ما شاء الله. قد ما صدت وكبيري ها. ما شاء الله. هذا ما صدت. ها.
wadmacsantii uu kugu yidhi aad wadmacsantay xaaskaagana igu salaam walaal iyo gurigaagana ilaah kula qabto walaal hayo walaal macan hayo walaal maca asalaamu calaykum waxaan sheegay inan kala idhaahdo maybaa inan malaa sabadi dowladda miyaheed walaal ka baxo kusoo noqo bicaus kamarad marid kamaradaad masoo qabanayso ma soo qabanayso kamaradaad walaalo asalaamu calaykum walaal soo dhow walaal macan alaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat ka waran xaalada maasha allah nimca lagu jira walaalo nimca lagu jira soo dhow walaalo salaan gobeed walaalo soo dhow walaalo waan dhowahay walaashay qaali nin somaliland kasoo jeedaan ahayn badan baan arkaado somaliland u hadlaya laakiin beesha gabooyaha baan ahay ma garatay walaalkay baa tahay gabooyihii somaliland waa isku mid ani walaalkay baa tahay waana idiin soo socda daami waan usoo socdaa hargeysa marka walaalkay waa tahay waxaas waa wax laga baxay walaalo walaalkay baa tahay isku meel hilib meel ku wada cuni kara ceesh qacan ku wada cuni kara iskuursan kara isku dhaqana isku diina marka walaal forget waal wixii dadkii hore ku fikri jire dhinacay waxaad ka tahay walaalkaygii aakhrina meel isma geli kara walaalo mayo waan gartay walaashay qaali maka war haysaa burco ilaa saddex shay maka dhibka ka jira ee beesha gabooye lagu hayo ee mudaaharaadka ka socda ee lagu xidhxidhay dadkii burca ma ka waraysaa walaalo may baryahan oo dhan waxaa ku mashquulay barnaamijkayga dhowr kan cisho somaliland baryahan kuma mashquulin maxaa dhacay walaal adaa iga waran walaal ilaa saddex habeenba burco waxaa ka socda dhibaatooyin baa ka socda ay ugu geysanayaan ciidamada somaliland dadka gabooyahee ku deganaa ee deganaa xaafaddaa degan waa la wada xidhxidhay aad dhibaato halkaa ka taagan midda kale dhibaatooyinku dee maba ahaba shacabku keliya kama haysato ee ilaa madaxdii dhanayd ee somaliland waad imika maalin dhaweyto faysal cali waraabe gurigii sare wuxuu ka lahaa waad maqlayseen social mediaha mala waad ka daawateen soo social mediaha taagan midgaan yahow maxay dahay yibir yahowda ka dhacay markaa dhibaatada haysata walaa somaliwaxaa isma jirto walaalo faysal cali walaal waa nin iska af xun nin meel wax laga soo qaadi kara malaa laakiin waxaad ogaataa muuse biixi inaanu raali ka ahayn in gabooyaha la dhibo waxaa shicib baa ka shaqaynaya isagu waa madaxweyne ninkan madaxweynaha muuse biixina waa nin diinle waa nin dadkoo dhan u sima yihiin u malee maayo inu odhanayo midgaan sheekada waxaa ka dambeeya waa wax dad kale marka waxaa soo gabagabaynaya insha allah inuu ilaahay ka qabto waa dad somalilandare waa dad wadankoo kale waa nin nin diin yaqaano oo caqli ku socdo faysal cali waraa walaalo kii jamaal cali xuseen ee lamid ahaa uu shalay caayayay isagu cidna ma kala laha walaalo laakiin kelmaddaas aanu kuma raacsani fays cali waraabe inuu midgaan yaao xilliga tutaasan it lagu jirana ninkii qofka xun ba anigu midga u aqaanaa qofka xun ee blaanasabka ayaa midgaa laakiin qof caadi midga ma aha walaalo may walaal qaali adigu inaad xumaysata maaha haba jiro magacan waa magac loo yaqaana anaga laftayga uma diidanin midgaan wuxuu noola mid yahay sacad muuse oo kale ma dhibsano idinkaa laakiin si xun u arka oo si xun fiirsmagacalaakiin waxaan kuu sheegay in yar hadalka walaal iga dhegeyso walaal yar hadalka iga dhegeyso laakiin waxaan kuu sheegayaa muuse iyo faysal cali waraabe iyo dhammaan shacabka somaliland cid kasta oo ay tahay inay isku mid ka yihiin beesha gabooye ayaan ru ayaan kuu sheegayaa sida xaqiiqda maanta dhibaatada ka taagan dhammaan ka haysata gobollada somalilandmuuse biixi iyo faysal cali waraabe way noo siman yihiin intuba waa isugu mid hadalkaa uleeyahy faysal cali waraabe waa mid ka wada dhala dhammaan qadiyadda somaliland waana dulmigii ay ka dagaalameen dulmibaanalagu haya hal shaksi ma xumayn karo walaal somaliland o dhan walaal taas waa gif walaal may midda kale walaal dhammaan waay bal ku gartahay dhammaan waxaan degaa lixda gobol ee somaliland baan degaa wadogtahay wasiir ku-xigeen keliyaa la siiyey dhibaatada ka haysata iminka daami oo kale hargeysa waxay u tahay qashinquubka hargeysay u tahay neefka saylada ku baktiya daami baa la keenaa
wax ka hadlayaba jirto dowladda umadooda cid ka hadlaysaaba jirto Soomaaliland dhalinyarta Soomaaliland kaba hadasho dhibaatada ku haysata maanta waxay ku taagnaan iyagoo Soomaaliland dhexdooda jooga oo la Soomaaliland baa nahay ayay ku doodayaan haddana farmaajar u qeyshan oo farmaashay u qeyshanaya baldaawo waxaa daawo kartaaba jeclahay social media way ku jiraan dabaa maanta mudaharaadka ay ka dhigayeen burco farmaajo u qeyshanaya dhammaana wadad Soomaaliland dhibaatada lagu hayayna weeyaan saddex cishuura socda iminka dhibkaasi cid ka hadlaysaa laba jirto madax Soomaaliland walaal arrinkaa hadii ka soo qayb gelisay aad baan kaaga mahadcelinaya waxaana ka hadlay arrinkaas caawa igu haley walaalo tan ku dhigana waad arki doontaa anigu qaran baanahay qaran ahaade ummaddu way simantay Soomaaliland ciise gabooye gedabguursi dhulbahanti warsangeli isaaq intuu ismay walaal marka wax la kala gurayaa ma jirto gabooyena xaq buu u leeyahay wadanka uu u dhashay gabooyahana waxaad jecelay insha allah shanta sane dambena xisb u sameelo oo madaxweyne noqdaan oo wadankan xukumaan markaa waa dhoggibi abonfle walaal shaqsi wuxuu yidhina dee barkari walaal ma wada dhibsadadkoodhabas cala walaaba isagaa iska hadla wuxuu doonu ku hadlaa walaal cid wax kama soo qaado hablaha Soomaaliland buu caaya hablaha isaaq buu caaya jamaal buu caayay kan u caayay isagu waxba kala laa wixii afkiis ka soo baxa weeyaan isagu waa kolba halka u jeebid qoyan weeyaan markaa ninkaas waa arrinkiis waa meel dhexe arrinkaasna waa ka xanaaqay ilaahay baa jecel waa ka xumaaday waana ka xanaaqay waanad imaqlaysaan reer Soomaaliland ani waxaan islahaa madaxweynaha Soomaaliland ba ka hadli doona dhibkii uu ama Faisal Carwaraaba arrinkii uu ka dhawaajiyey ama waxaan ka hadli doonaa iminka waxaa jira dad badan oo xisbiga u cid ku jiray oo ka soo wada baxay markuu Faisal Carwaraaba golaha dhexdiisa ka lahaa ama guriga sare uu hadalkaa ka dhexlahaa ayaa jira oo xisbigiis kaga soo wada baxay maalin walba dhibaatadaas waa nagu haystaa Soomaaliland dadkana iminka la leeyahay waa la xidhxidhay wax kale laguma haysto waxay yidhaahdeen Muuse Bidgaan qadiya la yidhahdaa magac noocaas iyo waxbaa lagu haystaa dadku muusena waa bidgaan qadiyo waa laga wada arkaa dadka Soomaaliland shacabka Soomaaliland ku wada nool way wada arkaa stop walaal ana horta barnaamijkayga cay waa ka mamnuuc laakiin cabasho iyo talayn adii dhibato waan kaa qaadanaya muuse bixi waa madaxweynaha Soomaaliland cay kuguma laha wuxuu kuguma laha waxbaa qof yiri aadna ku dheh adii shaqsiyankaa kuma fiicnoskailaanwlkalmad xunne kaa soo baxdo walaal may walaal bidka cunay iyo waxaa la sheegay iyo waxaas xuka ma jiraan walaal qof xun walaal qofkii xun ilaahay baa garanaya walaal madaxweynuhu hadduu wanaagsiya duxiyo adii sharaf ku kaaga mudanya talabaad walaal shaqsi baan nahay shicib baanu nahay dowladda inay la sheegana waa shicibka shicibkeena haddaynaan isku tiirsanayn dowladdu xuma sheegsa afar qofoo dowladda fadhiya marka waxa weeye walaal arrinkaas aniga ugu halay caawana ka hadlaya Soomaaliland ka hadlaya caawana arrinkaa u sheegaya arrinaan ka raalahayn daamida sheegisana walaal waan usoo socday walaalo insha allah markan hooyooyinka tan yarta ayaan rabay inaan walaal u sameeyo feelal iyo magaranasaa si ay dhiig ugu kordho waxyaaba caafimaadka waxaas kale daaminahan jecelay dadka shicibka daami inay meel isku soo xidho iyagu isfurfuraan oo iyagu wax qabsadaan oo banaan ku soo baxaan oo tusaan waxay yihiin oo xisbi samaystaan xisbi marka samaystaan oo ummadda Soomaaliland usoo jeedisaan madaxweyne qofka ugu horey dooranaya aniga weeyaan marka walaal dhoggibi abaa kule qof baa waxaa yidhi adu xumaan iyo damage ha isgaarsiinin damageka inaad dhalinyaraa tahay wanaag ka shaqe wax walbii ku hagaay guushaadana waad gaarisaa qofka xunna ha dhegeysan qofkii wanaagsanna dhegeyso adu go-aankaa ku soco qofkaa yidhi ha ku socone madaxweynena ha ka sheegin midna ha ka sheegin sidaan dhibaatada u xalin karnaa dheh sidaan u xalin karnaa hodanay dhibaataasaa jirtee sidaan u xalin karnaa laakiin wixiiba haddaad walaal hug ku aasto oo muddeena weyd xuta tiraado oo dagaal u heeganaato waala taas xumasa kordhinayso waxaanaan deganaasho lagu dhamaynin oo xasilooni lagu dhamaynin oo ma garanaysaa oo aan loo fikirin oo dhibaatada sidii loo xalin lahaa aanan samayn Soomaaliland maanta dagaal uma baahna qal iyo buuf u baahatay marka walaal dhibaatada weyn xalin doonaayo dhan war walaa caawan ka hadlayna arrinka ka war walaal aad iyo aad baad walaal qaali ugu saxantahay aad iyo aad baad ugu saxantahay walaal arrintaas anigu waxaan kula soo xidhay wax kale maaha maadaama oo dad qof fiican oo tahay aad iyo aad social media uga hadla arrimaha isku duubnida iyo xuquuqda dadka Soomaaliland aad uga hadla sidaasaan kusoo afraatanka saacna waan ku daawadaa
sidaas ay sidaan ka soo la soo xiriiray laakiin walaal dhibaatada caawa soo galaya caawa karbaashay caawa karbaashay ugu haleeyaan ku caawa karbaashay caawa soo jeesana wixii aad dar walaalo caawa soo jeesana insha Allah taladana waa isku leey walaalo taladan kugu jir walaalka bay ku jirtaa baa la yiri marka walaashaayo ka weyn banahay marka waxa kugu la talinaya walaalo ki wax kaba ay wanaajiyo noqon laakiin ki wax dumiyaha noqon qabiil dadan ee digaan heeganaada ma qabiil laba shakhsiyad dawladda ku jiraana ha walaal laba shakhsiyad dawladda ku jiraana ee Soomaaliland shicibkeedu dalkama mas'uul oo xumeyn kara marka ninka Faysal waraabe caawa runtu sheegay aniga caawa isle aniga Faysal waraabe marka walaal that's not easy walaal wax la aqbal karma wax la dhageysan karana anagu waxaan islahayn bal waxa ka hadli doonaa arrintan muuse biixi baa ka hadlaya markuu ka aamusay arrintan waxaan u aragnay inuu la qabo dhammaan shacabka Soomaaliland marka cid ka hadlaysa aad weynina waxaan aragnay inay la wada qabaan baan isnidhi maantana haddana dhibaato burco ka taaga saddex cisho ayaa dadkii la qaxinaya oo la xidhaya carruurtii oo hablihii la xidhaya dhibaatadaan inaad soo wareysataan jeclahay weliba xaqiiqda aad soo ogaato ayaan jeclahay kadib aad ka hadasho marka walaal dhibaatada annagu nagu haysaa Soomaaliland ma aha mid ku haysata dhammaan gobollada Soomaaliya dadka dega kulka shaad kuma haysto dhibaatada Soomaaliland ku haysto Puntland kuma haysto Soomaaliyada kala kuma haysto meel kale kuma haysto waxana waxa uu aabaa dhamaan madaxda dalka uu aabaa walaal qali arrika uu faysan leeyahay la wada qaban baaraamisan anagu runta dad gabooya hadana walaal heeyd dad faysan xal waraa wuxuu ku hadlaa aamisan tahay cudqad baa ku galaysa damish baa ku gaaraya ninkan waa iska hadl iska hadlo inaan digir ma maqashay iska hadlo inaan digir isaga iska hadlay jimac dhana Soomaaliland dawada ma wada rajiyeynaya walaal marka anagii baa nala rajiyeynaya dadkeena baa la rajiyeynaya Faysal Cali waraabe waa Faysal Cali waraabe anigana hodan Xuseen baa la yiraahda marka anigu raygayga ku socdaa Faysal Cali waraabe Soomaaliland dhamma xukumo Faysal Cali mar hore wax isbi soo gubay ummadii soo gubay fiidba fadhida weeyaan fiidmadii soo fadhiyeena ummad lama soo fadhiisane marka caawa ugu wala barnaamijka caawa soo galay bari aad maato walaal aad dad maato walaal hoona maqlay aw balanteen waa aw walaal sagaal ku xii ka damisay in walaal insha Allah ayo walaal idaan akhayr u sheeg Soomaaliland adiga leh adiga madaxweyne ka noqonaya walaalka waa ka noqonaya ka noqonaya don't give up kale walaal okay saray ma santa walaal qali wad ma santa walaal qali thank you walaal thank you walaal thank you ayo walaal qali da xariga dibi dabka iga dhacay way marka walaal aad aad u maasata igu hale caawa igu hale caawa igala socaalka 19 ka dhaw duhur antara ha yahor antara waqti biito ran hay ku taray ha ayega jir hay walaal wad maasata hay walaal hay ana jiray peteriga ka yara war charge kareeni xagaa ka jir karta walaal wax wir taagan waa idinka ka tegaya anigu khalaas qadadii baa lala sugayaa inaan la cuno marka waa idinka tegaya caruurtu way qadayeen anaa la guray maxaad u qadayn lahaday walaalanka marka marka walaal waan insha Allah inaan ka rayiga oo isoo sheegana waan insha Allah gelin doonaa arrinkeenii wuxuu barnaamijkeena kamu saabsanay siyaasad laakiin wuxuu ka saabsanaa nolosha waayaha ee adduunka marka walaal yaa kaad has waxa barnaamijkayga waxa ka saabsanaayeen
Just nu får du 50% på alla glas när du köper en båt för 795 kronor. Walla, vakti bada ba ku jiray waxaan leeyahay. Ina kay soo wacay waxaan leeyahay. Arigu sidaad muddima caawa ino haato reer Soomaaliland caawa barnaamijkeeni Soomaaliland bay noo bilaabaya insha allah heestaas ayn idinkaga tegayaa waxaan leeyahay aad baad umahadsantay taking for enjoy walaalo aad baad umahadsantay walaalo ya soo qofa ina maali soo qofa walaal anigu dadka soomaaliyeed dadka reer Soomaaliland baad baan u jecelay dhammaantiin laakiin inankaas ayaan heesta u shiday halkaa kasoo calacalay waxaan rabay inaan ku raali geliyo heestaas markay dhammaatan waxaan leeyahay nabadgelyo tankii walaal infinjoyin waqtigaad ila qaadateena fiican aad baad u mahadsantihin waxaan leeyahay reer Soomaaliland waa inoo caawa iyo toban kabeenimo aad baa idin salaamaya dhammaantiin walaalo dee waan kusoo qabtay walaale leyla iyo walaal qabo waan kusoo qabtay markii hore waan ka baxay walaale السلام عليكم والو حبيبتي واكو سلامه اي ورن ساعتها والله عاد باكو سلامه مرويد باكو سو قبطي واخا لاغي وين انا اركي والله ما اركيني والله مخيت بروجرام كاغ وانا سعود سي في عن با ولا سعود ما شاء الله مخيت بروجرام في انا ودا مخيت ما شاء الله قبر سمير لو ادكيسن لا تهي وان كوغو هامبليينيا باي سمير كاغ الله انه واي فرحد اي واخا كاغ بري الله فرحد بدن انه الله يكسيو ولن تدنب مرغو اركين ان شاء الله حبيبتي دمنت هوي كاستو سومالي اف سمال كو هاد سبي اي دي متصو الهي وبلاي متصو الهي هوي كاستو ها كفرحي ولا هبي كستان عروتي دولو دعينا هوي كاستو سومالي ان شاء الله حبيبتي انا كو مخيت هادان هوي ان سومالين هي وانو مخيت دي رغلين بنوته واحد كهدليسيت هداي كسو هاندو انا وخان كسو جيدا بيلها غبويه برنامج كهدا لو ويدي ما دابات كعذر دارته ترعاون كهدليا oo wad yar yar oo 3 sano jira walaal gacmihii ka jaban oo madaxii ka jaban oo ilkihii laga jibiyo oo waalidkiiba la leenaya oo dhalinyartiiba la leenaya Soomaaliland cusurnimada ay ku haysay beelaha gabooyo waanu ka hadlaynaa caalamka waa waray baan taaganahay hanaga daayaan walaal oo anagu reer qoymi anagu laakiin walaal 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 gabooyo Soomaaliland uu dhashay xaq uu leeyahay anigaygaasi nacab de walaal waxaan imik la sameynayo daanu walaal ma garanayee de walaal dawladdu wax xuquuq walaal dadkuna xuquuq walaal yihiin waxa la caawa caawa karbaash ma soo socda dadka gabooyisa loo galiyaan raal kamay gabooyisa iyo dulbaartii wasan galiyo kada gursi cid walaal oo sameeyay calanka uu naga dhaxay Soomaaliland calanka say naga dhaxay walaal waxa kula dhawri walaal baro quri walaal soo dad soo dhaa ان شاء الله ولال مخيتنا وخي مخي هتا خما ودو دنبا كسو جيدنا سوشيال ميديا عفاد اسو ولالو لبا سنه كبعد ولال معاني لبا سنه كبعد ولو سو سوده ان شاء الله هدي لهي غارسيو او وخا كولاي هان ربا ان داينا او كلا فرو او دام هي نقطه مغاله فيعن او ددكيد شيبكيد حزب سميسه كرو او دودي كرو او بوليتيكا غلي كرو او مخي تلي ود مغاله سو سو دخكدي كرو marka waxa weey walaal dadku xarmay biiri gelino walaal wax yar hadalkayga soo walaal insha Allah wuul baan ku rajaynayaa iyo gobnimo Soomaaliland oo dhan waxa weey shacabka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliyeed baa wuu fiican yahay anigu Soomaaliye ma joogo qurbahan jooga laakiinse walaal maxay haddii maanta saxaafadii baa la xidhxiray Soomaaliland maxay markii gabooyuhu u yaraan TV-yada isdhaan dibkii duub waa la xidhxiray TV-gu waa xidhan yahay dhalinyartu waa xidhan tahay duqowshintu waa xidhan yahay caruurtii waa la laayay burco dhibaato xun baa ka jirta walaal marka insha Allah shacabka Soomaaliland wuu fiican yahay laakiin wax xuquuqdadu ku jirtay ee dadka kala dilaya waa nimanka siyaasiyinta ee iyagoo siyaasiyiin sheeganaya madax sheeganaya la taagan walaal maxay tahay social media mid gaan iyo yibir iyo hadal xun xun iyagu markii hore soo sameysteen jeebkooda ka keenay shacabka ku kala dilay shacabka Soomaaliland waxa leeyahay guuliyo gobnimaan leh soo galeen bay ayay wax ku hadleen Faisal Arwaraba ugu weyno madaxdiina walaal meel walba yibir iyo mid gaan la taagan yahay yibir iyo mid gaan wixii xun baa yibir iyo mid gaan shacabka iyagu erayo xun u adeegsanaya dadka shacabka Soomaaliland inaad tan waxaan kula wixii xun baa yibir iyo mid gaan aba sax qof mid gaan ma jira walaal صح ولا وانو زهنا بلين كودو قلنا بلبل تكننا بلبل كسو ودا كاينا ولا شي با تاي ديغيغا كوشوي ديغيغا دي شوبسا هاكين مسخاد ميغا ويغا ولا شو شقي سوي فيس على ولا ولا حاراني ني تشاس وحلب كو هادلا وخي افكي سدا صبحا شمال عل حسين بحميي هبلا شمال ابي هل خيرخدو اي حمر تغي واخو ان كحاراني ما جيرو اوديغاس الى هان فيلا كوسو خلينا موياني oo rafaal cidna mooyaan balaayo la boorso way la bakoorad dheer yahay
caawa ana karbaashay ku hada caawa insha Allah caawa ku hada wax bariya walaalayn oo wala sheeg dadka gabooyin wala sheeg caawa soo kala walaalo caawa insha Allah anu hada insha Allah habibi qabana insha Allah insha Allah insha Allah insha musuu waxa jicani dadkayna wada simaan walaal in ciqaal madaxweyne ba ka dhashay walaal waxan jicani nabad gariyada walaal dadku ina wada simayeen aabay wax lagu soo koriyay waa dhamaane abe lugu soo kori wanaag qabyaalad lugu soo kori waka wala wixii qurun iyo xasarad raadinay kursiga ayagu may fuulina dad baa doortay waxay ka helaan bilay wala makaan u madaxda ma caayo laakiin waxa ku sheegaya salo madaxweynaha ma caayo laakiin ka fees cal waraabe balaayada gurguranaysa masiibo gurguranaysa weeyaan ilaahay naga qabto walaal walaal social media hay taala fiiri maanta waan adkaysan waa ubad yar yar oo jajaban markaan arkay wallahi billahi iyo su'aal baa ku idii walaalo ma dad shiciba oo Soomaaliland ay tahay life soo galeen gabooyo wax ka sheegay maya anaga shacabka Soomaaliland oo nacaynaya maanu arag laakiin si xukuumad baa walaal nimankii xukuumadda haysta baa shacabkii lugta marinaya oo hooyooyinkii laynaya oo maqaaxiidii jajabinaya oo dhalinyartii toori la dhacay oo baastolo saaw madax uga qahaya waay isaas ugu bahdilayaan gabooyaha anagu dadka dadka Soomaaliyeed walaal gees kasta waan jecel xumaana ma wadna hadaan gabooyanahay laakiin dadkayaga waxa lagu hayaa gabootfal weligood ba lagu soo hayo lumana dulqaadan karo waxa soo kale Allah naga qabta wixii dhib wada gees kasta anaga dalku waa dalkayagii day Soomaaliland noqoti haday Soomaaliland walaal Soomaaliland waa ku dhalatay intaas oo sanad joogtay hooyada waa ku dhalatay abaad ku dhalatay waliga xumaan ka baad arkid maanta niyaro kibir badan waxa sameynaya shicibka Soomaaliland dawladda la sheegay waa shicibka shicibka hadii ka soo horjeeda afartan maxamed sheegayso walaal marka waxa ku leeyahay walaalo waxaad niidaad gelisaa shicibka inay jecel yihiin afartan ina runta loo sheegay shicib baana kursiga saaray doorasho codka shicibkana way ku yimaadeen iyagu iskama imana kursiga iskama fuulin marka waajibkooga waa la marinayaa waana laga doodi waana laga mudaharaadi cidda mudaharaadi samaysanay aniga ka walaalahay barokaaraha walaashay waa tahay walaalyadiyana ka xumaanin niyadiyana ka xumaan walaal macan waan ka xumay barogaraamkaad wadatay wallaahi waan taageersanay waan ku soo dhaweynay gabar geesiyado maasha Allah tabaaraka Allah ay tahay laakiinse inaan ka dhex galno oo siyaasadda iyo waxa dhibaatada ka soo dhex gelinno walaalo waa dhibaano haragnay oo maanta yaalo cusub laakiinse insha Allah waynu ka wada hadli doonaa ilaahayna ha naga qabto gees kasta wixii dhib wada insha Allah bilmillaahi gariin soo gal xabiibti waan kugu hambalyeynayaa ilaahay weyn waaxidkan waxaan kaaga baryayaa guud insha Allah arug reer Soomaaliland ma ihi walaal laakiinse waxaan arkay dadkii la dulminaya walaal maxayto la bahdilay laakiinse aniga gees kasta qof Soomaali waa walaalkay walaashay inaad taan aaminsanahay isku dhiignahay isku hadalnahay isku dalnahay waa walaashay hooyo kasta Soomaalida waa walaashay ta Muqdisho ku dhalata waa walaashay ta ku dhalata kilinka shanaad waa walaashay ta Jibuuti ku dhalata waa walaalkay Soomaaliland darna waa nahay dad umad camalkayga shaqaysanaya wixii wanaagna waa sheegay wixii xumaanna waa ka qabanaya marka walaal dhan wari baa ku leey walaalo adduunka walaal lagu yeesay jeeddo halkeedii weeyaan laakiin xumaan looma kala gurani marka walaal waxa leeyahay inta xumaanta ka shaqaynaysa Soomaaliland iyo Soomaali kala guraysa ee ka faa'iideysanaysa Soomaali u soo guur gabooyaha u soo guura ee xasarada dhigaysan waxa leeyahay Ilaahay ka baqdo walaalo marka waxaan walaal wanaag bi ku tamaanaysay khayr walaalo insha Allah dhan wari haye abay haye haye ayay guul iyo gubnimo haye xabiib haye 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 walaal you never get bored with Kabad I feel parnasay samato sadash martadu hashay ser mawidiyo maadaama dadkaas iga socodeen heesta waxa ku socota madaxweynaha madaxweynuhu waa inuu dadkiisa u naxaa marka muuse bixi fariinta saca u diray marka walaal barnaamijkan uu noo dhamaaday aad baad ii salaamaya walaalo caawa tobanka inoo ahaato insha Allah iyo reer Soomaaliland walaal waan soo qaday tagay saacado badan baan fadhiyay halkan walaal aad baad ii ka raali gelinayaa aad baad u mahadsantay waqtigaad la qaadateen marka walaal labada laba inanka inantahay soo wacayna waan ka raali gelinayaa xaaladda dareemayaa Duan ku gadaane Duan ku gadaane kuulaysaa Amin amin Duan ku gadaane kuulaysaa Amin amin Duan ku gargaare Gaaysa salaaga Somaliland waagu
madaxweyneena waa salaamayaa waxaan leeyahay waxaan u saaray labada qof ee inanka inantaaiso waxay gabooyey maasha allah ee cabanaya waxaan leeyahay walaalo guul baanu gaadhnay haddaad maaragtay somaliland tahay haddaynaad ahaynba waxaad ogaatay shicibka somaliland seefeya iyagaan iska kaa jecel iyagaanan dhibaato jeclayn qofkii walaalo khalad sameeyana ay xidhaan dowladduna micnahay wuxuu leeyahy wax kale waan ka daba tegana marka aad baa idiin salaamaya caawi tobanka inoo ahaato walaalo aad baad u mahadsantihin maalin wanaagsan.